بسم الله السلام الله عليكم مدنيال يا مروين هاتن وحان ادي سو غدبينا 10 كي 7 صدنات بوك براكتس اند بروجريس هاتن كوسو دوركا وانيغو ادن انجريس ادي سو غارسيناي شرحادا ذا اولمبيك جيمز ذا اولمبيك جيمز ويل بي هيلد ان اور كانتري ان 4 ييرز تايم as a great many people will be visiting the country The government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They will also be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital, and the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Gunter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Mudanayaal casharkan wuxuu ka sheekeynayaa iyo marwooyin ama uu ku dhisan yahay aan dhihi lahaa sheekada iyo dhisnaanshuhu waa kala laba ee cayaar meel ka dhacaysuu ka sheekeynayaa meelihii lagu qaban lahaa ama meeshii lagu qaban lahaa laakiin waxa uu casharka kan uu ku dhisan yahay sharciga loo yaqaano future perfect tense tenniska koob iyo tobnaad ee afka ingiriiska ajiib waa qaangaar iska ilaali marka aanu gudagalno sharaxaadiisa the olympic games waxa weeye ciyaaraha fudud olympic hadda qof aan aqoon hadda wuu iska yaryahay olympic games game aan dhihi lahaa games inay tahay aan filayo waayo aanu buug iga tirtiranayo buug waayeelaan wataa marka dulqaad haddaan eray iyo laba qaldo ama qoraalkiisu wuxuu tirtiranaya arko the olympic games ciyaaraha olombikada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna ayaa lagu qaban doonaa in 4 years time 4 sano gudahood The Olympic Games ciyaaraha olombikada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeen ayaa lagu qaban doonaa in 4 years time 4 sano gudahood ama gudaheed as great many people sidaba ay dad fara badan as great many people sidaba sida ay dad fara badan oo muhiim ah ama baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan the country dalka maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh oo fara badan ay soo booqan doonaan dalka the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa marka new hotels hotelo cusub bay sii dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa ama theater ama goob ciyaareed oo baaxad leh ayay dhisi doontaa immense waxa weeye baaxad le wey ama waafi ah as a great many people maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh ama dad xooggan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladda iyana will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotelo cusub an immense stadium baaxad leh and a fine new swimming pool iyo baraag wanaagsan cusub oo dabaaleed baraag cusub oo wanaagsan oo dabaaleed ayay dhisi doontaa ama lagu dabaasho waayo erayga fine waa wanaagsan swimming waxa weeye dabaasha weeye pool baraagta ayaa la yidhahdaa dadka qaarna garof ay u yaqaanaan af soomaaliga
marka waxaanu leenahay the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hoteello cusub ayay sii dhisi doontaa an immense stadium stadium baaxad leh ayay sii dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag cusub oo wanaagsan oo lagu dabaasho day ayagaasi waa dawladda ee dawladda marna jamac bay noqonaysaa marna keli they will also xitaa iyagu kuwa dawladda ah b building waxay sii dhisi doonaan new roads macnihii jidad cusub bay sii dhisi doonaan an special railway line iyo wada tareen qad wada tareen oo khaas ah line waxaa weeye qadka ayaa la yidhahdaa marka they will also xitaa dawladdu ayagu shamac baa laga dhigaa haddaane hadde e b building waxay sii dhisi doonaan new roads jidad cusub ayay sii dhisi doonaan an special railway line iyo qad wada tareen oo khaasa the games ciyaaruhu will be held waxaa lagu qaban doonaa just outside dabadda ayaa lagu qaban doonaa hadda the capital caasimadda banaankeeda ama dibaddeeda lagu qaban doonaa and the whole area eegga oo dhan ama hareeraha oo dhanna will be called waxaa loogu yeeri doonaa olympic city magaalada olombikada ayaa loogu yeeri doonaa workers shaqaaluhu will have completed waxay dhammaystiri doonaan ama ay gabagabayn doonaan the new roads jidadka cusub waxay gabagabayn doonaan by the end dhammaadka of this year sanadka kan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socdana they will have finished waxayba dhammayn doonaan work shaqada on ee ku dul socota the new stadium stadiumka cusub shaqada ku dul socota ayay dhammayn doonaan sanadka xigta dhammaadkiisana the fine modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ee wanaagsan have been designed waxaa soo saaray by kurt gunter ninka la leeyahay kurt gunter ama qofka la leeyahay kurt gunteraa soo saaray everybody qof walba ayaa will be watching wuxuu u daawan doonaa anxiously si farxadi ay ku dheehan tahay as sida the new buildings sida dhismaha cusub go up ay u socdaan ama ay u taagan yihiin we are anagu all dhammaanteena very excited dhammaanteena aad baan ugu faraxsannahay aad baan u faraxsannahay and are looking forward waxaana aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the new olympic games cayaaraha cusub baan eegaynaa because maxaa yeelay they cayaarahaasi have never been held laguma qaban ama kama aysan dhicin before hadda ka hor in this country dalka kan hadda ka hor laguma qaban ama kama aysan dhicin weeye the olympic games waxaa weeye ciyaaraha olombikada the olympic games ciyaaraha olombikadu will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna in 4 years time afar sano gudahooda as a great many people maadaama dad baaxad leh oo fara badan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladdu iyaduna will be building waxay dhisi doontaa new hotels hoteello cusub bay dhisi doontaa an immense stadium stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag cusub oo wanaagsan oo dabaasha loogu talagalay dey ayagaasi qoliyooyinka dawladda ah sababta dey hadda loo leeyahay haddayna government hal looga dhigay waa maxay haddaba aan ku kala baro naxwaha aan u noqonno waayo wax walba salka ayaa la-adaa marka muran uu yimaado government axkaantee uu ka yahay ingiriisiga government waa dawlad af soomaaliga marka la macneeyo okay dawladdu waa maxay marka naxwee gashaa ilaa nownku uu tiro badan yahay ma common nown ba ay gashaa ma collective nown bay gashaa ma nown adjunti ba ma concrete nown ba ma cognate nown ba ma proper nown ba ma
waxa weeye noun loo yaqaano appositive ba waa noun-ki waa inaan ogaanaa marka government waxa weeye noun loo yaqaano collective noun weeye collective noun oo waliba of people ah weeye marka sidaas darteed maxaa lagu yaqaanaa collective noun sidiisaba waxaa la yidhahdaa collective noun call is group of people in the same kind collective noun-ka macnihiisu waxa weeye waa xayn erayo iswato oo haddana isku hal magac wata fiiri waa xayn erayo ah oo iswato oo haddana hal eray wata hal magac wata sidaasaa la yidhahdaa collective noun marka collective noun naxwaa ingiriiska wixii ku soo arooroo dhan kelina waa loo isticmaalaa jamacna waa loo isticmaalaa in badan baan soo sharaxayay buuggan intaan sharaxaadda ku jiray sida police oo kale haddaadan odhan policeman ama police woman haddaadan dhihin oo aad tiraahdid police waa collective noun marna wuxuu noqonayaa jamac buu noqonayaa marna keli buu noqonayaa sidaa darteed collective noun-ku jamacna waa loo qaadi karaa kelina waa loo qaadi karaa sida people dadka oo kale dad kelina waa loo qaadi karaa waa collective noun jamacna waa loo qaadi karaa oo haddii hal qof aad aragtid waxa weeye waa dad rag iyo dumar ama laba iyo dhadig wuxuu doono haado haddii laba ama saddex aad aragtid qofoodna waxa weeye waa dad dadkii ma dhaafsisna marka kelina waa loo qaataa jamacna waa loo qaataa cattle oo kale lo'da kelina waa loo qaataa jamacna waa loo qaataa marka collective noun weeye government sidaasi ayaa marka day ay meeshaan u timaaday haddii la doono xataa it waa la dhihi karaa iyadoo dowladda loo soo qaadanayo marka haddaad doontidna isaad siinaysaa haddaad doontidna araad siinaysaa collective noun-ka wax walboo collective noun ku soo aroora jamac iyo keli labadaba waa u qaadanaysaa marka intaana inaan isla garanno ayaan jeclaan lahaa marka waxaan leenahay dib ugu noqo the olympic games ciyaaraha olombikada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna in four years time afar sano gudahooda ereygan aan jilciyo aas ah aas macnawiyan aan jilciyo aas sidii ama sida a great many people sida dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan ama maadaama labaduba dheh as a great many people maadaama dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dowladda iyana will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hoteello cusub bay sii dhisi doontaa in an immense stadium stadium baaxad leh ayay sii dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag wanaagsan oo cusub oo dabaaleed ama lagu dabaasho day dowladdu will also xitaa b building waxay sii dhisi doontaa new roads jidad cusub ayay sii dhisi doontaa an special railway line iyo qad cusub oo khaasa tareeneed ama khad tareen ama khad wada tareen oo khaasa intaba waa dhihi kartaa they iyagu will also be building waxay sii dhisi doonaan new roads macnihii jidad cusub bay sii dhisi doonaan an special railway line iyo qad wada tareen oo cusub ee qad wada tareen oo khaasa the games ciyaaraha will be held waxaa lagu qaban doonaa just outside the capital caasimadda dabadeeda and the whole area areada oo dhan ama aagga oo dhanna will be called waxaa loogu yeeri doonaa olympic city magaalada olombikada workeri shaqaalaha ayaa will have completed waxay dhammayn doonaan the new roads jidadka cusub waxay dhismidda macnahii dhisidda ay dhisayaan ay dhammayn doonaan by the end of this year dhammaadka sanadka kan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socdana they will have finished waxay dhammayn doonaan work on the new stadium shaqada ku dul socota stadiumka cusub ayay dhammayn doonaan
Define modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ah have been designed by waxaa soo saaray Kurt Gunther. Everybody qof walba ayaana will be watching. Wuxuu u daawan doonaa dhismayaashaasi anxiously si farxad leh. As the new buildings go up sida dhismayaasha cusub ay u taagan yihiin. We are anagu all dhammaanteen very excited aad baan ugu faraxsannahay and are looking forward. Waxaanu baadigob ugu jirnaa ama aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the Olympic Games ciyaaraha cusub ee Olympicada. Because maxaa yeelay they have never been held before in this country. Dalkan weligood laguma qaban ciyaarahaas. The future perfectiga iyo tennisyada casharkan uu ku dhisan yahay ayaanu farta ku fiiqaynaa. Rabbul Cizza haduusan maya dhihin. The Olympic Games will be held in our country in 4 years time. Tani waxa weeye simple future tennis weeye oo ah qaybta basi voice-ka. As a great many people will be visiting the country. As a great many people will be visiting the country with future continuous tennis, the government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. Jumladaasi waxa weeye waa future continuous tennis. They will also be building new roads and a special railway line. For future continuous tennis. The games will be held just outside the capital and the whole area will be called Olympic City. Tanna waxa weeye waa simple future tennis oo basi voice. Workers will have completed the new roads by the end of this year. Wa future perfect tennis tennis kobi tobnaad ee Congress. By the end of the next year, they will have finished work on the new stadium. Tanna waxa weeye jumlada tan future perfect tennis oo tennis kobi tobnaad ee Ingiriiska. The fine modern building have been designed by Kurt Gunther. Tanna waxa weeye present perfect tennis oo basi voice. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. Jumlada tan waxa weeye future continuous tense. We are all very excited. Waa simple present tense and are looking forward. Waa present continuous tense. The Olympic Games because they have never been held before in this country. Tan waa present perfect tense oo ah passive voice. Comprehension and braces. Go up. Marna waxa sidee u dhacayaan la dhigi karaa comprehension braces waxa weeye fahan gaaban. Answer ka jawaaba this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaab lagu. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray. Go. When goorme ayaa will the Olympic Games ciyaaraha Olympicada be held lagu qaban doonaa in our country dalkeena. Where xagee ayaa will the government dawladdu be putting up ee ka taagi doontaa new buildings dhismooyinka cusub. Soo ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro. When will the Olympic Games be held in our country? Goorme lagu qaban doonaa ciyaaraha Olympicada dalkeena gudihiisa. Where will the government be putting up new buildings? Xagee ayay dawladdu ka dhisi doontaa ama ay ka taagi doontaa dhismooyinka cusub? Waxaanu leenahay The Olympic Games ciyaaraha cusub ee ciyaaraha Olympicada will be held in our country dalkeena waxaa lagu qaban doonaa in 4 years time. 4 sano gudahood ayaa lagu qaban doonaa. Soo sidaa darteed the government dawladdu haye will be putting up waxay taagi doontaa new buildings dhismooyin cusub ayay ka taagi doontaa just outside of the capital. Haddadatan caasimada dibadeeda. Saas way. The Olympic Games will be held in our country for 4 years time. And so the government will be putting up a new building just outside of the capital. Who has designed the buildings dhismooyinka?
وين غورمي ايا ويل ووكر شقالو هاف كومبليتد اي دمين دونان ذا نيو ستاديوم ستاديوم كعصب ان ايا لدونيا جوابته ان لا سوغو خيلو ادم الله هو هاز ديزاينيد كوما ايا سو ساراي ذا نيو بيلدينج از ديسموين كعصب يا سو ساراي وين ويل ووكر غورمي ايا شقالو هاف كومبليتد اي دمايستري دونان ذا نيو ستاديوم ستاديوم كعصب وحان لنهي The new building is dhismooyinka cusub was designed by waxaa soo saaray Kurt Gunter ninka lagu magacaabo by Kurt Gunter The new building is the new modern building hadda doonta dhe The new modern building is dhismooyinka cusub ee casriga ah was designed war designed way waxaa soo saaray ama have been designed labadaba dhe The new modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ah have been designed by waxaa soo saaray Kurt Gunter ayaa soo saaray and the workers shaqaaluhu will have been completed waxay dhameystiri doonaan the new stadium stadiumka cusub by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socda taas way jawaabta the new modern buildings have been designed by Kurt Gunter And the workers will have been completed the new stadium by the end of the next year. Sadeh. Will the games ayaru be held ma lugu qaban doona in this country dalka kan for the first time markii ugu horeysay or not mustamaya? Are we anagu looking forward? Ma waxaanu eegayna to them ciyaarahaasi or not mustamaya an ayaa jawaabta la doonaya in la sugu xiro. Will the games be held in this country for the first Will the games be held in this country for the first time or not? ciyaaruhu markii ugu horeysay miya dalkan lagu qaban doonaa? Are we looking forward to them? Anagu ma eegayna or not? Ma daawanayna hataa dheh or not misamaya an? The games will be held. ciyaaraha waxaa lagu qaban doonaa in this country dalka kan for the first time markii ugu horeysay. And we are looking forward to them. Annaguna ishaan ku sii qaban doonaa. The games will be held in this country for the first time and we are looking forward to them. Composition urinta usoo gudub. Composition. Rewrite dib u qor ayaa lagu yiri the following sentences jumladaha soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee qoysyeenka ku jira. Rewrite dib u qor The following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee qoysyeen ku jira. Ko. My brother walaalkay is going wuxuu doonayaa to the Olympic Games. Walaalkay wuxuu doonayaa ciyaaraha Olympicada. I am going to anigu waxaan u socdaa the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Haatan doonayaa ma ahan u socdaa dhe. My brother walaalkay is going to wuxuu doonay is going to wuxuu u socdaa dhe the olympic games ciyaaraha olympicada i am anigu going to waxaan u socdaa aniguna the olympic games ciyaaraha olympicada both iyo an ayaa la doonaya marka adiga gadaal is dhig walaalkaa soo hormari both my brother and i dhe both labaduba my brother walaalkay and i iyo aniguba are going to waxaan u socnaa the olympic games ciyaaraha olympicada meesha laba going a soo qaadan lahayd lama games Olympic soo qaadan lahayd soo gaabi meesha ka dhilayd my brother is going to the Olympic Games and I am going to the Olympic Games waxaa tiraahdaa both my brother and I labaduba walaalkay iyo anigu are going to the Olympic Games waxaanu u soconaa ciyaaraha olympicada labo we both anagu waxaanu soo iibsanay tikidada ayaanu soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo muddo laga joogo We anagu shall be leaving soon. Si degdega ayaanu u bixi doonaa ama aan u guuri doonaa intaba waa dhigi kartaa. An ayaa la doonayaa in la isugu xiro. We bought tickets. Tikedada waan soo iibsanay. We bought tickets. Tikedaan soo iibsanay a long time ago. Macnihi waqti dheer mar laga joogo ama muddo laga joogo. We shall be leaving soon. Si degdega ayaanu u bixi doonaa. An ayaa la doonaya in la isugu xiro we bought tickets tikada waan soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo
and we shall be leaving soon. Si degdeg ah ayaan u baqooli doonaa ama u bixi doonaa. Saddex. We shall see anagu waanu arki doonaa the games ciyaaraha waanu arki doonaa. We anagu shall visit waanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of ee ka tirsan the country dalka. Not only ayaa la doonayaa in la isugu xiro but as well. We anagu shall see the games ciyaaraha waanu arki doonaa. We shall visit many parts of the country. Qaybo fara badan oo dalkaana waanu booqan doonaa. Waxaan leenahay marka. Not only we shall not only see anagu kaliya ma arki doono the games ciyaaraha but lakiise we shall visit waxaanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of the country ee dal kamid as well si wanaagsan saas la isugu xiraya jawaabta waxa leedahay we shall not only see amaba we not only shall see waxa kaga qurux badan we shall not only see the games but we shall visit many parts of the country as well letter writing warqada sida loo qoro we must write wa inaan qornaa the date taariikhda in full si buuxda wa inaan under ugu hoos qornaa the address taariikhda si buuxda waa inaan ugu hoos qornaa addresska we can write waanu qori karnaa the date taariikhda in two ways taariikhda laba wadiiqo ama laba hab baan u qori karnaa baa lagu yiri taariikhdu waa in aad ku qortaa marka aad warqad diraysid addresska hoostiisa sida caadadu ay tahay dooq kala lagu siinayaa taariikhdu laba wadiiqan u qori karnaa baa lagu yiri haye sideen u qori karnaa example e.g. waxaa laga soo gaabiyaa tusaale oo ah example 17th April 17th April waqtigaas ama sanadkaas or ama waxaan dhigi karnaa April 17th mar waxaad soo hormarin kartaa date-ka ama taariikhda maalinta ayaad soo hormarin kartaa waxaad ku xiji kartaa bisha sanadka ayaad u daba marin kartaa way marka koobaad marna waxaad sameyn kartaa bisha ayaad soo hormari kartaa ayaanta ayaad dhexda geli kartaa sanadka ayaad u dabamari kartaa ogsoonow sanadka mar walba ugu dambeynaya saway numbers lambarada are written ku qoran as follows sida soo socda east first way sidaan rajaynayo east haddaad aragtid waxa weeye macnaheeda first koobaad laba iyo n iyo d 2 iyo n iyo d isku dhagana waa waxay ka dhigan tahay the second labaad 3 iyo r d waxa weeye third the third saddexaad 4 iyo t h the fourth afraad e t c saas ula soco exercise lately write qor baa lagu yiri these dates taariikhahan qor as they would appear sida ay uga muuqanayaan in eleta warqad may 6 June 21 July 30 March 3 April 22, July 1st adiga laga raba taas soo rogo warqada ama boga rabul ciisa haduu yiraahdo key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka weeye workers shaqaalaha will have completed waxay dhamaystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhamaystiri doonaan by the end of this year dhammaadka sanadka kan workers shaqaaluhu will have completed waxay dhamaystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhamaystiri doonaan by the end of this year dhammaadka sanadka cusub sanad dhammaadka sanadka kan do you remember ma xasuusataa ayaa lagu yiri these sentences jumladahan ma xasuusataa key structure 37 for a dismedka 73 ma ku xasuusataa do you remember ma ku xasuusataa these sentences jumladahani key structure 37 for a dismet 37 ma ku soo aragtay ma ku xasuustaa now hadda I am anigu oo present continuous tense loola jeedo I am anigu writing waxaan qorayaa letters waraaqo ayaan qorayaa now hadda tomorrow oo ah simple future tense ama future continuous tense isku ah ama reera future
I shall be anigu writing letters waraaqo ayaan sii qori doonaa all day maalintii oo dhan tomorrow berri. Ma xasustaa lagu yiri ayl anigu sii waan arki doonaa iyo yuu waan ku arki doonaa adigaasi tomorrow adiga berri baan ku arki doonaa. I'll see you tomorrow berri ayaan ku arki doonaa. I'll be seeing you tomorrow berri ayaan ku sii arki doonaa. Ma xasuusataa baa lagu yiri jumladaha kan. B. Compare is barbar dhig baa lagu yiri these two questions labadan su'aalood is barbar dhig and answers iyo jawaabaha kan is barbar dhig. Compare is barbar dhig baa lagu yiri these two questions labadan su'aalood is barbar dhig and answers iyo jawaabaha kan is barbar dhig. When goormee ayaa will they iyagu finish ay dhamayn doonaan this bridge buundada tan goormay dhamayn doonaan ama dalcada tan ama bridge kan. They iyagu will finish waxay dhamaystiri doonaan ama ay dhamayn doonaan it dhismahaasi next year sanadka soo socda. They iyagu will finish waxay dhamayn doonaan it iyagaasi ama isagaasi dhismahaasi next year sanadka soo socda. When goorme ayaa will they iyagu have finished ay dhamayn doonaan this bridge buundada tan. They will have finished iyagu finished waxay dhamayn doonaan this bridge buundada tan in a year's time sanad gudihiisa. Fiira gaara marka waxaan rabnaa inaan baranno caqliyan iyo cilmiyan waxaan rabnaa inaan baranno laba tennis of future ah isticmaalkooda. Jumladan hadda ee ah when will they finish this bridge goormay dhamayn doonaan bridge-ka ama buundada tan. Jumladaasi waa simple future tense. They will finish it next year waxay dhamayn doonaan sanadka xiga. Waa jawaabtii su'aashii koowaad isla simple future looga jawaabay. When will they have finished this bridge goormay dhamayn doonaan bridge-ka kan. Su'aasha tan waa present perfect future perfect tense tenniska 19aad. Jawaabteedina waa maxay waa isla iyadii waa isla tenniskaas ah. They will have finished this bridge in a year's time waxay dhamayn doonaan sanad gudihiisa dhismaha buundada. Marka simple future tense wuxuu tilmaamayaa haatan sida muuqata waqti cayiman su'aashiisa markay timaado, laakiin kani waqti fixed ah ma ahan. In a year's time sanad gudihiisa waa, kaasna next year sanadka soo socda le waa. Saasi marka inaan ka faa'iidnana waa muhiim. Study braille guri this example is tusaalooyinka aan baro. I shall have completed anigu waxaan dhamaystiri doonaa this novel. Novel waxaa la yidhahdaa buugaagta sheekooyinka iyo waxyaabaha lagu qorqoro ee akhrinta ahaan loo isticmaalo amaba journal xataa lihi karaa. I shall have completed waxaan dhamaystiri doonaa this novel. Novelkan waxaan dhamaystiri doonaa by the next June soo socota. Bisha June ee soo socota. He isagu will have moved to wuxuu u guuri doonaa a new flat guri cusub ama deegaan cusub ama qol cusub in 2 months time laba bilood gudahooda. You adigu will have learned waxaad baran doontaa the results macnihii natiijooyinka of the examination imtixaanka waad baran doontaa ama waa ogaan doontaa Biden kadib. I anigu shall have received waxaan gudoomi doonaa a reply jawaab ayaan ka heli doonaa ayaan heli doonaa by this time tomorrow waqtiga kan beri. Exercise layliyo underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verb is ficilada in the passage ficilada qormada ku jira hoosta ka xariiq which tell us kuwaasoo anaga inoo sheega ama inoo sheegaya what will happen
waxa dhici doona oo u dhigan symbol future tense, what will be happening waxa sii dhici doona oo u dhigan future continuous tense, and what will have happened oo u dhigan waxa dhici doona ee ah future perfect tense. Afwan, waxaan rabaa inaan macnaha sharaxaad dib ugu laabto. Symbol future tense wuxuu tilmaamaa dhacdo aan cayimanayn sidiisaba, oo laakiin mustaqbalka fog ah ayuu tilmaamaa symbol future tense. Laakiin future perfect tense, tense-ka 12-aad ee afka Ingiriiska, 12-aad ee afka Ingiriiska wuxuu tilmaamaa dhacdo waqti cayiman leh. Afwan, dhacdo waqti cayiman leh ayuu tilmaamaa. Sidaasi aan isla garan. Authentic time buu tilmaamaa, waqti go'an oo cayiman uu tilmaamaa isaga. Sidaasi ku kala duwayn. Intaas macnaheedu faa'iido maanta inaan ogaano. Waxa faa'iido ah symbol future tense macnihi mustaqbalka fog ayuu sheegaa waxa dhici doona ama dhacdo dhici doonta mustaqbalka fog, laakiin waqti cayiman ma lahan. Laakiin future perfect tense waa uu leeyahay waqti go'an buu leeyahay. Gifsi baa lagu yiri the corrective form, qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysyanka ku jira. Do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga. Underline hosta ka xariiq. The verb is ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what will happen waxa dhici doona. Rabbi baa og. What will happen marka waxaa loola jeedaa symbol future tense. What will be happening waxa dhici doona waxaa loola jeedaa future perfect future continuous tense. Kan lixaad. Tenniska lixaad. And what will have happened waxay loola jeedaa future perfect tense, tennis 12-aad. Marka inaad qalin soo qaadato, qalin rasaas ama qalin qori, adigu hoosta ka xariiqda lagaaga baahan yahay tennisyadaas mid kasta si aad u garato. Ujeedadu waa inaad barataa wey oo aad kala garataa. B. Give C baa lagu yiri the correct form, qaabka saxda C of the verbs ficilada in brackets ee qoysyanka ku jira. Do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga. The Olympic Games, ciyaaraha olombikada. Holiday ayaa meeshan lagu. Holiday eragaasi waa irregular verb, waa ficil aan hoggaansamin, waxaana weeye ma arkaysee qabasho weeye, meel wax lagu qabanayo iyo wixii lamid ah, sida xafladaha, ciyaaraha iyo wixii lamidka. Marka waxaana laga rabaa haatan in passive voice laga dhigo, aankeenno will be, kadibna ficilkan laga dhigo past participle verb, ficil isrogroga halka ugu dambeysa tegey, markaana held uu noqonaya held way. The Olympic Games, ciyaaraha olombikada, will be held, waxaa lagu qaban doonaa in our country, dalkeenna, in 4 years time, 4 sano gudahood. Ma cayimana. Ma aragta 4 sano gudahood lama oga waqtigaas lama leh. Future waa simple future waa hadda. Simple future tenniska waxa weeye waqti cayiman ma sheego. Laakiin future perfectiga waqti cayiman buu sheegayaa. Saa aan garan. Haddaan hore wax u qalday, halay cafiyo. Bini aadan baan ahay, insaan baan ahay, waan khaldami karaa. Ma khaldami ama ma gafe waa Rabbi. Iyo ma arkaysee rasuulkiisii salawaatullaahi calayhi. Waxaan leenahay marka. The Olympic Games, ciyaaraha olombikada, will be held, waxaa lagu qaban doonaa in our country, dalkeena, in 4 years time, 4 sano gudahooda. 4 sano gudahooda ma cayimana. Lama dhihin waqtigaasi, sanadkaasi, bishaasi, lama dhihin. As a great many people, maadaama dad fara badan oo baaxad leh, ama dad badan oo muhiim ah, labada waa lii karaa. Visit waa booqasho, soomaanaha waa regular verb, waa ficil toosan. Waxaana laga rabaa inaan ka dhigno future continuous tense, waa inaan keenna will be kadibna ficilkan ing aan ku darnaa. As a great many people, maadaama dad fara badan oo baaxad leh, will be visiting ay soo booqan doonaan the country, dalka. The government, dawladdu. Billy waa dhisme. Ficilkan billy waxa uu ka yimaaday irregular way. Billy ayuuba ka yimaaday. Building past marka laga dhigaayo waa built, past participle-kiisana waa built. Sidaas darteed haatan waa infinitive sida hadda u taagan yahay billy. Marka waxaan leenahay the government, dawladdu, billy ayaa meeshan taala. Waa inaan continuous ka dhignaa oo future ah. Future continuous aan laga rabaa ogsoonow. Marka waa inaan keennaa will, waa inaan keennaa kadib be ku darnaa, kadib ficilkan ing raacsinaa.
وانا دهنا the government دولد will be building وحي سيدسي دونتا new hotels hotel عصب an immense stadium stadium باحد له and a fine new swimming pool يو غرف اما براك عصب او ونكسن او دباليت اما لغو دباش تي يوغو also حتا بلي isla sidii future continuous tense ayaan laga raba marka waa inaan keenna will iyo be kadibna ayna ficilkan build ku darna ing oo aan raana they also xitaa iyagu will be building waxay sii dhisi doonaan new roads jidad cusub ayay sii dhisi doonaan an a special railway line iyo qad wada tareen oo khaasa the games ciyaaraha holdi ayaa meeshan la keenay waxaana laga raba simple future tennis oo passive voice aan laga raadinayaa wa inaan macnihi ficilkan horta marka ugu horeysa waa inaan past participle kiisa aan raadinaa holdi waa infinitive verb sidaan hadda dhaw aan soo sharaxnay idama leh marka waa in past aan ka dhignaa held loo bedelaa kadibna held kale loo bedelaa sidaas darteed marka aan held aan u bedelnay ama aan u bedelno waa in la keenaa will kadibna be waa in la helaa marka waa inaan dhahnaa the games ciyaaruhu will be iyagu held waxaa lagu qaban doonaa just outside the capital haatan caasimada dibaddeeda and the whole area egg oo dhan ama area oo dhanna haye call ba meestal call waa regular verb waa ficil hoggaansama infinitive sida ku yahay ing baa lagu dari karaa past marka laga dhigaayo ama past participle labadaba ed yaa la raacsiyaa marka past voice la raadinaya whole area area oo dhanna haye horta ficilkan call ah past participle ka dhig ed ku dar called ka dhig kadibna waa inaa keenna will iyo be idama leh marka waa inaan dhahnaa and the whole area area oo dhanna will be called waxaa loogu yeeri doonaa olympic city caasimada olombikada ayaa loogu yeeri doonaa wokari shaqaaluhu complete wey waa dhammaystirid ficilkan complete waxa uu ka yimaaday macnihii regular wey asalkiisa completing waa la dhigi karaa ing baa lagu dari karaa past marka laga dhigaayana d keliya u baahan yahay completed past participle kiisana waa isla sidii hadduu ficilku yahay regular mar haddii past laga dhigo participle sidaas ku yahay laakiin waxa dhibka badan waxa weeye irregular verbs ka ayaa inta badan dhib badan marka worker is shaqaaluhu completed ma haysana aha hadaan dhahno for example worker is shaqaaluhu completed way dhameystireen bay noqonaysaa ka tennis kaloo noqonaya oo ah simple past tense laakiin haatan waxaan laga doonayo wa tennis koob iyo tobnaad ee afka ingiriiska kaasoo la yiraahdo future perfect tense sidaa darteed waa inaan helnaa hadii completed aan helnay waa inaan helnaa will ama shall midkood kadibna waa inaan helnaa have ama has midkood kadibna ficilki completed aan raacsina sidaas ayay ku saxnaanaysaa future perfect tense marka waxaan leenaa worker shaqaalaha will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub by the end of this year dhamaadka sanadka kan by the end fiiri macnihi future perfect tense wuxuu tilmaamayaa dhacdo cayiman sanadka kan dhammaadkiisa waa wax cad weeye kama dabamarayso weeye macnaheeda by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socdana isla isagayaa socda they iyagu haye finish ataa la meeshan finish asalkiisu xaguu ka yimaada finish regular verb weeye ficil hoggaansamo weeye past marka laga dhigaayo ed baa lagu dari karaa finished ayaa la dhigi karaa participle-kiisana waa isla finished saa darteed future perfect-kiisa sii socda waa in la helaa will waa in la helaa ama shall will ama shall midkood kadib waa in la helaa waxa loo yaqaano have ama has oo auxiliary ama gurmad ah kadibna finish oo past participle verb laga dhigay ficil isrogrogay kan ugu dambeeya isrogrogiisa gaaray waa in la keenaa markaasi aan raahnaa they iyagu will have finished waxay dhammayn doonaan work shaqada on the new stadium stadiumka cusub goormay dhammaynayaan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socda waa authentic time waa waqti go'an the fine modern buildings dhismooyinka cusub ee wanaagsan ee casriga ah
have been designed by waxaa soo saaray Kurtig Gunter, ninka la yiraahdo ama Gunter. Everybody, qof walba ayaa Kurtig Gunter waa loo akhriyaa Gunter, magac dhib ma yeesho ogsoonow, weliga haddaa aragtay magac ma arag, wax dhiba kaaga imaanaya male. Ah, haddaad dhawaaqa qalada, no problem, ereyga ayaa muhiima, waayo magac weeye kan. Gunter waa loo akhriyaa Gunter labadaba, Gunter aan leenna haddaan rabno. Everybody, qof walba ayaa haye watch ayaa meeshaan taalla, waa in future continuous tense laga dhigaa weeye marka. ING lagu daraa watching, will iyo shall midkood la helaa, be-na la helaa. Everybody, qof walba ayaa will be watching, wuxuu u daawan doonaa anxiously si ma arkayse farxadi ay ku dheehan tahay as the new building is go up, sida dhismooyinka cusub ay u socdaan. Mar kale aan ku noqonayna anigu, laakiin ma macnaynayo tookada tan macnihii ee kaan galaya echo ama jogsi yar. Marka aan gaaro meesha beddelka, kadib ayaan saxayaa insha Allah. The Olympic Games will be held in our country in 4 years' time. As a great many people will be visiting the country, the government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They also will be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital, and the whole area will be called Olympic City. Walker is complete. Walkers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of the next year, they finish. By the end of the next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Gunter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. Halkaasi way wadada aad marayso idama leh. Special difficulties waxa weeye waxyaabaha qaaska adag. Special difficulties waxyaabaha qaaska adag weeye. Allah, maxaa ingiriis ingiriis daba dhigay weeye su'aash meesha ba wuxuu yiri, maxaa cirka caadka daba dhigay buu yiri, maxaa caadka daruuraha daba dhigay, maxaa daruuraha roobka daba dhigay, maxaa roobka rayska daba dhigay, maxaa rayska dooga daba dhigay, maxaa dooga xoolaha daba dhigay, maxaa xoolaha caanaha daba dhigay, maxaa caanaha subaga daba dhigay, maxaa subaga dumarka daba dhigay, maxaa dumarkana ragga daba dhigay, maxaa tiijar aadan ingiriisna ingiriiska daba dhigay, su'aal bay noqotay oo ilaa ay hadda aan laga jawaabin. Yaa, haddaan ku celiyo weedha aan eri ama weeraha had maxaa cirka caadka daba dhigay, maxaa caadka daruuraha daba dhigay, maxaa daruuraha roobka daba dhigay, maxaa roobka rayska daba dhigay, maxaa rayska dooga daba dhigay, maxaa dooga xoolaha daba dhigay, maxaa xoolaha caanaha daba dhigay, maxaa caanaha subaga daba dhigay, maxaa subaga dumarka daba dhigay, maxaa dumarka ragga daba dhigay, maxaa tiijara aadan ingiriisna ingiriiska daba dhigay wey. Special difficulties waxa weeye waxyaabaha qaaska adag ee hold ayaanu baranaynaa. The Olympic Games, ciyaaraha olombikada, will be held, waxaa lagu qaban doonaa in our country, dalkeenna. Ogsoonow, held markaasi holdi bay ka timaaday. Maxaa daba dhigay wey, maxaa holdi held daba dhigay? Saasaan u dhihi karnaa hadda. Maxaa holdi heldi daba dhigay? Maxaa heldina holdi daba dhigay? Hawalistaba yar yaalla adduunka. Ninbaa hadda ka hor wax lagu kaftooba maaha. Ninbaa hadda ka hor waxaa la yidhi masaajid ma tukan weligiisi, abidkiisi ma uusan tukan. Hawalistaba yar yaalla adduunkan markaan leeyahay. Marka geeljir uu ahaa
geel jire cay maan hadduu cibaadaysanayo, laakiin weligii ma tukan. Dadkii horena waxa weeye waxaaba la dhihi jiray, dadka qaar waxay dhihi jireen geel jire waa geel kale, macnuhu cay ma ahan, laakiin waxay ahayd ujeeddada geela. Xoolaha ugu qatiinada badan ee biyaha ka maarmi og muddo badan weeye, xoolaha la dhaqdo kan ugu macnaha adkaysiga badan dhanka biyaha, xataa baadka. Marka sidaas darteed waqtiyadii hore geela waxa weeye bil ama 25 casho ama 20 casho biyo ma uusan cabi jirin, oo macnihii meel biyo leh ama ceel ama garof ama war lama geyn jirin sidaas darteed, ama webi xataa. Sidaas darteed marka ninka geelayda ah ama geel jiraha ah inta neefkaasi uu qatan yahay isagana biyo macnihii uu ku maydho ama uu ku qubaysto qubays, dadna waa la yidhahdaa aysan xanaaqine, macnihii ma aysan jirin, ma qubaysan jirin ama ma uusan maydhan jirin. Maalinta geelaasi uu biyo cabayo oo ma arkaysa saaxada ama suurta uu biyo ka cabayo ama ceel ama webi ama ma arkaysa garof ama meelay ahaataba war, maalintaasu isagana uu maydhan jiray. Sidaas darteed marka Soomaalidu waxay macnihii dhihi jirtay qofka geel jiraha salaadiisu waa ay yar tahay ama maba tukado, qaarkood ma tukadaan waqtigii hore waa, laakiin hadda waa maasha allah waa ilaahay uu noo gargaaray. Marka masaajidu soo galaa la yidhi ninkii nooca ah, isagoo macnihii weligii salaad aan tukan oo geelay ahaa ayuu masaajid soo galay. Masaajidkana waxa weeye waa uu caamiran yahay, salaadii jimcaha ayaana maarkaysa lagu jiraa safka hore u fariista, macwuusna uu wataa ninkan geel jiraha safka ugu horeeya imaamka. Salaadii marka markii la galay ragcaddii koowaad marka lagu jiro oo loo taagan yahay, imaamkii uu faatixada wado ayaa maradiisii ama macwuusta uu xidhnaa baa la yidhi qaybta dambe ayay macnihii ka dalooshay. Ma arkayse waxayna ma arkayse ku aadanayd baa la yidhi, kor buu u xirtay oo waxay ku aadanayd baa la yidhi xaniyihiisii iyo xibintiisa taranka, marka ama qoorihiisa qofbas u yaqaan. Marka diinta Islaamkana way ogoshahay safka kaa horeeya, qof haddii maradu ay kor ka jirto ama si ay jirkiisii cawradiisi ay soo muuqato adoo salaada ku jira, intaad soo baxdaad u celi karaysaa, taasi dhib ma laha. Marka safka imaamka ayuu ku jiray isaga, macnihii safka ugu horeeya ee imaamka masaajidka ayuu ku jiray. Nin ka dambeeya safka macnihii labaad ku tukanaya ayaa arkay ninkan oo maradiisa macnihii qaybta dulesha kaga aadan, qaybta kore korna ku xidhay ma arkise ay ugu duuduuban tahay, marka wuxuu damcay inuu qaybta cawrada ah uu macnihii intuu soo tallaabsado uu marada hoos ugu dhigo si cawradiisa uu u qariyo, maadaama salaad ilaahay lagu jiro oo ilaahay la hortaagay. Marka ilaahay amarkii markuu damcay ninkii inuu marada hoos ugu dhigo, gacantiisa waxay ku dhacday la yidhi uu macnihii uu ay taabatay xaniyihiisii iyo xibintiisa taranka oo is-ag yaallo istaba yaal ayuu saa u qabtay. Marka uu maxay ninkan maadaama uu arkayse lama filaan ay ku noqotay taabashada xibintan ama xibnahan dib u soo laabtay, ninkii geel jiraha ahaa maba ma arkayse gadaal eegina isagana imaamkii oo markaasi salaada ku jira oo weliba imaamku uu faatixada dhameeyo, qur-aankii dhameeyo, aayaddii dhameeyo, suuraddii dhameeyo, ma arkayse rukuucay oo rukuuci rabaan dhihi lahaa ayuu xiniinyaha ku dhigay dhakab. Shiiqow weliba hadal ugu sii daray, wuxuu yidhi shiiqow iska adkaysuu yidhi meesha waa lishaystaaye, ilaa iyo gadaal bay taxan tahay yidhi halistaba yaallaa. Marka isaga wuxuu u haystaa in meesha tan masaajidka haddii lasoo galo nimba ninka uu gaari karo inuu xiniyaha qabto. Marka hadda marka waa lisdaba yaallaa, waxaan ku keenay macnihii holdi iyo heldi way isdaba yaallaan. Hadda holdi waa irregular verb, heldi
ayaa daba taala. Marka saana u garanno cafwa. Waxa la yiri this verb ficilkan may be used, waxaa loo isticmaali karaa in the sense of conduct. Macnaheedu nuxurka conduct oo dabeecadda observe waxaa loo isticmaali karaa korjoogtanimada or ama celebrate ama dabaaldega. Study bara lagu yiri this example stawinkan. A festival عيد أيها is held لغو قبان أيها أما فيستا أيها لغو قبان أيها in Edinburgh every year سنة دول بلغو قبتها. We are now going to hold وحان دونينا إنان قبانو a meeting كولان tomorrow بري to discuss سيان أغا أرين سنة the subject موضوعة أما مادادة. The next conference شركة حيغا will be held وحالغو قبان دونا in Geneva. Geneva أو أه حارونتا قرامدا مدوبة سدحاد ميا مسي فردiga UNك. Study bara lagu yiri this sentence jumladahani Geneva Switzerland ay ku taalaa caasimadda Switzerland maan dad baa u aaminsan caasimadda Switzerland Bern la yiraahdo laakiin Geneva waa magaalo kamid ah oo caan ah laakiin Switzerland Geneva ayaa ka sii caansan. Study bara this sentence jumladahan the verb look ficilka look has a different meaning macna kala gadisan buu leeyahay in each sentence jumlad walba uu ku leeyahay. Okay, look forward hore u eegid waxa weeye expect with pleasure معني فرحت رجين أي الله استعمالها. I am looking forward وحن أنيقو معنيه رجين يا سي فرحت له تسامة holidays فصحية ده معنيه سامر كأما فصحية ده جلالك. Look at very well قريب معنيه حاول be careful كتحدر. Look at look out schedule way look out عندي لا تحدر way look out كتحدر. A bus is coming. Bus ayaa imaanaya. Hadii adoo baabuur saaran look out lagu dhaho macneedu ma ahan banaanka fiiri macneedu waxa weeye iska jir weeye. Look up macneedu waa maxay? Get information from a reference book. Adoo warbixin ka helaya tixraac book adoo sameynaya. Look marka waxaan leenahay I don't understand anigu ma fahmo this word eregan. I shall look it waxaan ka fiirinayaa in a dictionary baan ka eegaya ama qaamuus. Visit booqasho. Don't forget her 11 to look me up in a soo booqatid when you return marka soo noqoto marka intaas oo ereybay noqonaysa. Look forward mar waxa weeye filasho rajo. Look out iska jirid ama taxadarid. Look up warbixin helid adoo tixraac ku sameynaya buugaag. Look ma arkayse ab mar waxay noqonaysa booqasho. Exercise lately. Supply galgali baa lagu yiri maxaad galgalisaa. The correct form qaabka saxda of hold or look in the sentences in these sentences jumladahan. We shall be anagu maxaan leenahay we shall be held anagu waxaan we shall be anagu holding waxaanu sii qaban doonaa. We shall be looking aan leenaa waxaanu sii eegi doonaa a part xaflad tomorrow berri. I am anigu hey maxaan leena marka waxaan leena we anagu shall be holding waxaanu qaban doonaa a party tomorrow ayaa leedahay xaflad baan qaban doonaa. I am anigu looking up no I am looking anigu forward macnaheedu waan ku faraxsanahay inaan eego it very much aad iyo aad. Inta maxaan leena look out iska jir. You nearly adigu waxaad u dhowdahay knocked you adigu nearly knocked adigu waxaad macnihi jugsiisay that jack jackgaasi over ee kor saaran. They iyagu say jacka caanaana waa la dhihi karaa. They iyagu say waxay iyagu yidhaahdaan he is very famous isagu waa mid aad caan u ah. I anigu shall look up him waan baran doonaa. Haye maxaan leena marka ay anigu shall hold him waa qaban doonaa miyaan leen soo fiirin doonaa. I shall look at him waan eegi doonaa. And look him look in who is who midku yahay iyo waxa uu yahay. Okay, the students union midowga ardaydu haye midowga ardayda maxay sameyn doonaan. Midowga ardaydu will hold waxay qaban doonaan an interesting debate dood
xiiso leh oo ku saabsan waxay ku qaban doonaan on capital published publishment bab the students union midowga ardaydu helde ayaa leeda waxay qabteen an interesting debate dood xiiso leh on waxay macnaheedu ku qabteen capital punishment ciqaabta caasimada iyo sirre shalay ku qabteen my friend saaxiibkay ingrid saaxiibkay ingrid lives in wuxuu ku nool yahay stockholm caasimada sweden stockholm why sababtee ayaa don't you aad adigu sababtee baad adigu look up her wanaage aad u soo booqan weysay sababtee baad adiga why don't you look up her maxaad u booqan weydaa looking up when you are there marka adigu halkaa joogtid examinations imtixaanaadku will be held waa la qaban doonaa next week isbuuc soo socda I am not anigu I am not anigu looking forward to kuma faraxsani dem imtixaanaadkaasi casharkeeni marka halkaas ayuu inoo joogaa naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbul ciise casharkii 37-aad ayaanu qaadanay ciwaankiisu waa the olympic games casharka sharaxaadda waxaa idin soo gaarsiiyey macalin aadan ingiriis macalinka iska da'da yar idim alle ka faa'iidaysi haboon waxaana naftaydii naftiina u dardaarmayaa mar kale cabsida rabbul ciise maxaa yeelay maskax kuhaynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada waxaana idin leeyahay kulankan kulankiisi ama casharka kan casharka xigeyntaanu ku kulmayna kahor haddii nala kala qaato wuxuu adduune oo aan kala dhimano ballantannadu waxaa weeye jannatul firdowsa bismillah salaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin haatan waxaanu idiin soo gudbinaynaa casharkii 7-aad ee buugga practice and progress haatan kusoo durka waa anigoo aadan ingiriis idin soo gaarsiinaya sharaxaadda The Olympic Games will be held in our country in 4 years' time. As a great many people will be visiting the country, the government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. They will also be building new roads and a special railway line. The games will be held just outside the capital and the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Gunter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Mudanayaal, casharkan wuxuu ka sheekeynayaa iyo marwooyin ama uu ku dhisan yahay aan dhihi lahaa sheekada iyo dhisnaanshuhu waa kala laba ee cayaar meel ka dhacaysuu ka sheekeynayaa meelihii lagu qaban lahaa ama meeshii lagu qaban lahaa laakiin waxa uu casharkan uu ku dhisan yahay sharciga loo yaqaano future perfect tense tenniska 2-aad ee afka ingiriiska ajiib waa qaangaar iska ilaali marka aanu gudagalno sharaxaadiisa the olympic games waxaa weeye ciyaaraha fudud olympic haddii qof aan aqoon hadda wuu iska yaryahay olympic games game aan dhihi lahaa games inay tahay aan filaayo waayo aanu buugu iga tirtiranya buug waayeelaan wataa marka dulqaata haddaan eray iyo laba qaldo ama qoraalkiisu wuxuu tirtiranya arko the olympic games ciyaaraha olympicada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna ayaa lagu qaban doonaa
in 4 years time afar sano gudahood. The Olympic Games ciyaaraha Olympicada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeen ayaa lagu qaban doonaa in 4 years time afar sano gudahood ama gudaheed. As great many people sidaba ay dad fara badan as great many people sidaba sida ay dad fara badan oo muhiim ah ama baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan the country dalka maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh oo fara badan ay soo booqan doonaan dalka the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa marka new hotels hotel cusub bay sii dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa ama theater ama goob ciyaareed oo baaxad leh ayay dhisi doontaa immense waxa weeye baaxad leh wey ama waafi ah as a great many people maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh ama dad xoogan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladda iyana will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotel cusub an immense stadium baaxad leh and a fine new swimming pool iyo barak wanaagsan cusub oo dabaaleed barak cusub oo wanaagsan oo dabaaleed ayay dhisi doontaa ama lagu dabaasho waayo erayga fine waa wanaagsan swimming waxa weeye dabaasha weeye buul baraagta ayaa la yidhaahdaa dadka qaarna garof ay u yaqaanaan af soomaaliga marka waxaanu leenahay the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hotelo cusub ayay sii dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay sii dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag cusub oo wanaagsan oo lagu dabaasho dey ayagaasi waa dawladda ee dawladda marna jamac bay noqonaysaa marna keli they will also xitaa iyagu kuwa dawladda ah be building waxay sii dhisi doonaan new roads macnihii jidad cusub bay sii dhisi doonaan an special railway line iyo wada tareen qad wada tareen oo khaas ah line waxaa weeye qadka ayaa la yidhaahdaa marka they will also xitaa dawladdu ayagu samac baa laga dhiga haddaane hadda eh be building waxay sii dhisi doonaan new roads jidad cusub ayay sii dhisi doonaan an special railway line iyo qad wada tareen oo khaasa the games ciyaaruhu will be held waxaa lagu qaban doonaa just outside dabadda ayaa lagu qaban doonaa hadda the capital caasimadda banaankeeda ama dibaddeeda lagu qaban doonaa and the whole area eega oo dhan ama hareeraha oo dhanna will be called waxaa loogu yeeri doonaa olympic city magaalada olympicada ayaa loogu yeeri doonaa workers shaqaaluhu will have completed waxay dhammaystiri doonaan ama ay gabagabayn doonaan the new roads jidadka cusub waxay gabagabayn doonaan by the end dhammaadka of this year sanadka kan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socdana they will have finished waxayba dhammayn doonaan work shaqada on ee ku dul socota the new stadiumka cusub shaqada ku dul socota ayay dhammayn doonaan sanadka xigta dhammaadkiisana the fine modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ee wanaagsan have been designed waxaa soo saaray by Kurt Gunter ninka la leeyahay Kurt Gunter ama qofka la leeyahay Kurt Gunter soo saaray everybody qof walba ayaa will be watching wuxuu u daawan doonaa anxiously si farxadi ay ku dheehan tahay as sida the new buildings sida dhismaha cusub go up ay
usocdaan ama ay u taagan yihiin. We are anagu all dhammaanteena very excited. Dhammaanteena aad baan ugu faraxsannahay. Aad baan u faraxsannahay. And are looking forward. Waxaana aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the new Olympic Games. Ciyaaraha cusub baan eegaynaa. Because maxaa yeelay, they ciyaarahaasi have never been held. Laguma qaban ama kama aysan dhicin before had the core in this country. Dalka kan had the core. Laguma qaban ama kama aysan dhicin way. The Olympic Games waxa weeye ciyaaraha Olympicada. The Olympic Games ciyaaraha Olympicadu will be held waxa lagu qaban doonaa in our country dalkeena in 4 years time afar sano gudahooda. As a great many people maadaama dad baaxad leh oo fara badan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka. The government dawladdu iyaduna will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotelo cusub ay dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo barag cusub oo wanaagsan oo dabaasha loogu talagalay. They ayagaasi qoliyooyinka dawladda ah sababta day hadda loo leeyahay haddana government hal looga dhigay waa maxay hadaba aan ku kala baro naxwaha aan u noqono waayo wax walba salka ayaa laada marka muran uu yimaado government ahkaantay uu ka yahay ingiriisiga government waa dawlad af Soomaaliga marka la macneeyo okay dawladdu waa maxay marka naxwaye gashaa ilaa noun ku tiro badan yahay ma common noun ba ay gashaa ma collective noun ba ay gashaa ma noun adjunctive ba ma concrete noun ba ma cognate noun ba ma proper noun ba ma waxa weeye noun loo yaqaano appositive ba waa noun-kii waa inaan ogaanaa marka government waxa weeye noun loo yaqaano collective noun weeye collective noun oo waliba of people ah weeye marka sidaasi darteed maxaa lagu yaqaanaa collective noun sidiisaba waxaa la yiraahdaa collective noun call is group of people in the same kind collective noun ka macniisu waxa weeye waa xayn erayo iswato haddana isku hal magac wata fiiri waa xayn erayo ah oo iswato oo haddana hal eray wata hal magac wata sidaasa la yiraahdaa collective noun marka collective noun naxwaa ingiriiska wixii ku soo arooro dhan kelina waa loo isticmaalaa jamacna waa loo isticmaalaa in badan baan soo sharaxayay buugaan intaan sharaxaadda ku jiray sida police oo kale haddaadan odhan policeman ama police woman haddaadan dhihin waa aad tiraahdid police waa collective noun marna wuxuu noqonayaa jamac buu noqonayaa barna kali buu noqonayaa sidaa darteed collective noun-ku jamacna waa loo qaadi karaa kelina waa loo qaadi karaa sida people dadka oo kale dad kelina waa loo qaadi karaa waa collective noun jamacna waa loo qaadi karaa oo haddii hal qof aad aragtid waxa weeye waa dad rag iyo dumar ama laba iyo dhadig wuxuu doonahaado haddii laba ama saddex aad aragtid qofoodna waxa weeye waa dad dadkii ma dhaafsisna marka kelina waa loo qaataa jamacna waa loo qaataa cattle oo kale lo'da kelina waa loo qaataa jamacna waa loo qaataa marka collective noun weeye government sidaasi ayaa marka day ay meeshaan u timaaday haddii la doono xataa it waa la dhihi karaa iyadoo dawladda loo soo qaadanayo marka haddaad doontidna isaa siinaysa haddaad doontidna aarad siinaysa collective noun-ka wax walbo collective noun ku soo aroora jamac iyo keli labadaba waa u qaadanaysa marka intaana inaan isla garanno ayaan jeclaan lahaa marka waxaan leenahay dib ugu noqo the Olympic Games ciyaaraha Olympicada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeena in four years time afar sano gudahooda ergan aan jilciyo aas ah aas macnawiyan aan jilciyo aas sidii
ama sida a great many people sida dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan ama maadaama labaduba dheh as a great many people maadaama dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladda iyana will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hoteello cusub bay sii dhisi doontaa in an immense stadium stadium baaxad leh ayay sii dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag wanaagsan oo cusub oo dabaaleed ama lagu dabaasho day dawladdu will also xitaa be building waxay sii dhisi doontaa new roads jidad cusub ayay sii dhisi doontaa an special railway line iyo qad cusub oo khaas ah tareeneed ama khad tareen ama khad wada tareen oo khaas ah intaba waa dhigi kartaa they iyagu will also be building waxay sii dhisi doonaan new roads macnihii jidad cusub bay sii dhisi doonaan an special railway line iyo qad wada tareen oo cusub ee qad wada tareen oo khaas ah the games ciyaaraha will be held waxaa lagu qaban doonaa just outside the capital caasimadda dabadeeda and the whole area areada oo dhan ama aagga oo dhanna will be called waxaa loogu yeeri doonaa olympic city magaalada olombikada workeri shaqaalaha ayaa will have completed waxay dhammayn doonaan the new roads jidadka cusub waxay dhismidda macnahe dhisidda ay dhisayaan ay dhammayn doonaan by the end of this year dhammaadka sanadka kan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socdana they will have finished waxay dhammayn doonaan work on the new stadium shaqada ku dul socota stadiumka cusub ayay dhammayn doonaan the fine modern building is dhismooyinka cusub ee casriga ah have been designed by waxaa soo saaray Kurt Gunther everybody qof walba ayaana will be watching wuxuu u daawan doonaa dhismayaashaasi anxiously si farxad leh as the new buildings go up sida dhismayaasha cusub ay u taagan yihiin we are anagu all dhammaanteen very excited aad baan ugu faraxsannahay and are looking forward waxaanu baadigoob ugu jirnaa ama aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the olympic games ciyaaraha cusub ee olombikada because maxaa yeele they have never been held before in this country dalkan weligood laguma qaban ciyaarahaas the future perfectiga iyo tenisyada casharkan uu ku dhisan yahay ayaanu farta ku fiiqaynaa rabulciza hadduusan maya dhihin the olympic games will be held in our country in 4 years time tani waxa weeye simple future tennis weeye oo ah qaybta basi foyska ah as a great many people will be visiting the country as a great many people will be visiting the country with future continuous tennis the government will be building new hotels an immense stadium and a fine new swimming pool jumladaasi waxa weeye waa future continuous tennis they will also be building new roads and special railway line for future continuous tennis the games will be held just outside the capital and the whole area will be called olympic city tan waxa weeye waa simple future tennis oo basi foysa workers will have completed the new roads by the end of this year for future perfect tennis kobe tobnaad afkan greeska by the end of the next year they will have finished work on the new stadium tan waxa weeye jumlada tan future perfect tense tennis kobe tobnaad afkan greeska the fine modern building have been designed by Kurt Gunther tan waxa weeye present perfect tense oo passive voice everybody will be watching anxiously as the new building gets go up jumlada tan waxa weeye future continuous tense we are all very excited wa simple present tense and are looking forward wa present continuous tense
the Olympic Games because they have never been held before in this country. Tano wa present perfect tense oo ah passive voice. Comprehension and braces. Go up. Marano xusida u dhacayna li kara. Comprehension braces waxa weey fahan gaaban. Answer ka jawaaba this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 erey waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaaba. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 erey. Go. When gorme aya will the Olympic Games ciyaaraha Olympicada be held lagu qaban doonaa in our country dalkeena? Where xagee ayaa will the government dawladdu be putting up ay ka taagi doontaa new buildings dhismooyinka cusub? Soo ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro. When will the Olympic Games be held in our country? Goorme lagu qaban doonaa ciyaaraha Olympicada dalkeena gudihiisa? Where will the government be putting up new buildings? Xagee ayay dawladdu ka dhisi doontaa ama ay ka taagi doontaa dhismooyinka cusub? Waxaan u leenahay The Olympic Games ciyaaraha cusub ee ciyaaraha Olympicada will be held in our country dalkeena waxaa lagu qaban doonaa in 4 years time afar sano gudahooda ayaa lagu qaban doonaa soo sida darteed the government dawladdu haye will be putting up waxay taagi doontaa new buildings dhismooyin cusub ayay ka taagi doontaa just outside of the capital haddadan caasimada dibadeed saas way The Olympic Games will be held in our country for 4 years time. And so the government will be putting up a new building just outside of the capital. Labo. Who has designed ya soo saaray the building is dhismooyink. When gorme aya will workers shaqaaluhu have completed ay dhamayn doonaan the new stadium ka cusub. An ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro idam alle who has designed kuma ayaa soo saaray the new building is dhismooyinka cusub ayaa soo saaray when will workers goorme ayay shaqaaluhu have completed ay dhamaystiri doonaan the new stadiumka cusub waxaan leenahay the new building is dhismooyinka cusub was designed by waxaa soo saaray Kurt Gunther ninka lagu magacaabo by Kurt Gunther The new modern building is dhismooyinka cusub ee casriga ah. Was designed way. Waxa soo saaray ama have been designed labadaba dhe. The new modern building is dhismooyinka cusub ee casriga ah have been designed by waxa soo saaray Kurt Gunther ayaa soo saaray. The workers shaqaaluhu will have been completed waxay dhamaystiri doonaan the new stadiumka cusub by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socda taas way jawaabta the new modern buildings have been designed by Kurt Gunther and the workers will have been completed the new stadium by the end of the next year sadex Will the games ciyaaruhu be held ma lagu qaban doonaa in this country dalka kan for the first time markii ugu horeysay or not misamaya? Are we anagu looking forward? Ma waxaanu eegaynaa to them ciyaarahaasi or not misamaya? An ayaa jawaabta la doonayaa in lasugu xiro. Will the games be held in this country for the first? Will the games be held in this country for the first time or not? ciyaaruhu markii ugu horeysay miyaa dalkan lagu qaban doonaa are we looking forward to them anagu ma eegayna or not ma daawanayna xataa dheh or not misamaya an the games will be held ciyaaraha waxaa lagu qaban doonaa in this country dalka kan for the first time markii ugu horeysay and we are looking forward to them anaguna ishaan ku sii qaban doonaa The games will be held in this country for the first time and we are looking forward to them. Composition urinta usoo gudub composition. Rewrite dib u qor ayaa lagu the following sentences jumlada soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee qoyseenka ku jira. Rewrite dib u qor
The following sentence is jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining word is erayada waxa la isugu xiro in brackets ay qoyseen ku jira. Kow. My brother walaalkay is going wuxuu doonayaa to the Olympic Games. Walaalkay wuxuu doonayaa ciyaaraha Olympicada. I am going to anigu waxaan u socdaa the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Haatan doonayaa ma ahan u socdaa dhe. My brother walaalkay is going to wuxuu doonayaa is going to wuxuu u socdaa dhe the Olympic Games ciyaaraha Olympicada I am anigu going to waxaan u socdaa aniguna the Olympic Games ciyaaraha Olympicada both iyo an ayaa la doonaya marka adiga gadaal is dhig walaalkaa soo hormari both my brother and I dhe both labaduba my brother walaalkay and I iyo aniguba are going to waxaan u socnaa the Olympic Games ciyaaraha Olympicada meesha laba going aa soo qaadan lahayd lama games Olympic soo qaadan lahayd soo gaabi meesha aa ka dhiilahayd my brother is going to the Olympic Games and I am going to the Olympic Games waxaad tiraahdaa both my brother and I labaduba walaalkay iyo anigu are going to the Olympic Games waxaanu u socnaa ciyaaraha Olympicada labo we bought anagu waxaanu soo iibsanay tickets tikedhada ayaanu soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo muddo laga joogo we anagu shall be leaving soon si degdeg ah ayaanu u bixi doonaa ama aan u guuri doonaa intaba waa dhigi karta an ayaa la doonayaa in la isugu xiro we bought tickets tikedhada waan soo iibsanay we bought tickets tikedhaan soo iibsanay a long time ago macnihii waqti dheer mar laga joogo ama muddo laga joogo we shall be leaving soon si degdeg ah ayaan u bixi doonaa an ayaa la doonayaa in la isugu xiro we bought tickets tikedha waan soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo and we shall be leaving soon si degdeg ah ayaanu u baqooli doonaa ama u bixi doonaa saddex we shall see anagu waanu arki doonaa the games ciyaaraha waanu arki doonaa we anagu shall visit waanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of ee ka tirsan the country dalka not only ayaa la doonayaa in la isugu xiro but as well we anagu shall see the games ciyaaraha waanu arki doonaa we shall visit many parts of the country qaybo fara badan oo dalkaana waanu booqan doonaa waxaan leenaa marka not only we shall not only see anagu keliya ma arki doono the games ciyaaraha but laakiinse we shall visit waxaanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of the country ee dal ka mid a as well si wanaagsan saasaa la isugu xiraya jawaabta waxaa leedahay we shall not only see amaba we not only shall see waxaa kaga qurux badan we shall not only see the games but we shall visit many parts of the country as well letter writing warqadda sida loo qoro we must write waa inaan qornaa the date taariikhda in full si buuxda waa inaan under ugu hoos qornaa the address addresska taariikhda si buuxda waa inaan ugu hoos qornaa addresska we can write waanu qori karnaa the date taariikhda in two ways taariikhda laba wadiiqo ama laba hab baan u qori karnaa baa lagu yidhi taariikhdu waa in aad ku qortaa marka aad warqad diraysid addresska hoostiisa sida caadadu ay tahay dookh kalaa lagu siinayaa taariikhdu laba wadiiqaan u qori karnaa baa lagu yidhi haye sideen u qori karnaa example e g waxaa laga soo gaabiyaa tusaale oo ah example 17th april 17th april waqtigaasi ama sanadkaasi or ama waxaan dhihi karnaa april 17th mar waxaad soo hormarin kartaa ee deydka ama taariikhda maalinta ayaad soo hormarin kartaa waxaad ku xijin kartaa bisha sanadka ayaad u dabamarin kartaa weeye marka koowaad marna waxaad samayn kartaa bisha ayaad soo hormarin kartaa ayaanta ayaad dhexda geli kartaa sanadka ayaad u dabamarin kartaa ogsoonow sanadka mar walba ugu dambaynaya saa weeye numbers lambarada are written ku qoran as follows sida soo socda
ist fast way sidaan rajaynayo ist haddaad aragtid waxa weeye macneedada fast koobaad laba iyo n iyo d 2 iyo n iyo d isku dhagan waa waxay ka dhigan tahay the second labaad sad 3 iyo rd waxa weeye third the third saddexaad afar iyo th the fourth afaraad etc saas ula soco exercise lately write qor baal guri these dates taariikhahan qor as they would appear sida ay uga muuqanayaan in eleta warqad may 6 june 21 july 30 march 3 april 22 comma july 1st adiga laga raba taas soo roko warqada ama boga rabul ciisadu yiraahdo key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka weey workers shaqaalaha will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhameystiri doonaan by the end of this year dhamaadka sanadka kan workers shaqaaluhu will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhameystiri doonaan by the end of this year dhamaadka sanadka cusub sanad dhamaadka sanadka kan Do you remember ma xusuusataa ayaa lagu yiri these sentences jumladahan ma xusuusataa key structure 37 for a dismedka 73 ma ku xusuusataa Do you remember ma ku xusuusataa these sentences jumladahani key structure 37 for a dismed 73 ma ku soo aragtay ma ku xusuusataa Now hadda I am anigu oo present continuous tense loola jeedo I am anigu writing waxaan qorayaa letters waraaqo ayaan qorayaa now hadda Tomorrow oo ah simple future tense ama future continuous tense isku ah ama reera future I shall be anigu writing letters waraaqo ayaan sii qori doonaa all day maalintii oo dhan tomorrow berri ma xusuustaa guri I'll anigu see waan arki doonaa iyo you waan ku arki doonaa adigaasi tomorrow adiga berri baan ku arki doonaa I'll see you tomorrow berri ayaan ku arki doonaa I'll be seeing you tomorrow. Berri ayaan ku sii arki doonaa. Ma xusuusataa baa lagu yiri jumladaha kan. B. Compare is barbardic baa lagu yiri these two questions. Labadan su'aalood is barbardic and answers iyo jawaabaha kan. Is barbardic. Compare is barbardic baa lagu yiri these two questions. Labadan su'aalood is barbardic and answers iyo jawaabaha kan is barbardic. When gorme ayaa Will they iyagu finish ay dhamayn doonaan this bridge? Buundada tan goormay dhamayn doonaan? Ama dalcada tan? Ama bridge kan? They iyagu will finish waxay dhamaystiri doonaan ama ay dhamayn doonaan it dhismahaasi next year. Sanadka soo socda. They iyagu will finish waxay dhamayn doonaan it iyagaasi ama isagaasi dhismahaasi next year sanadka soo socda. When gorme ayaa will they iyagu have finished ay dhamayn doonaan this bridge buundada tan. They will have finished iyagu finished waxay dhamayn doonaan this bridge buundada tan in a year's time sanad gudihiis. Fiira gaar amarka. Waxaan rabnaa inaan barano caqliyan iyo cilmiyan. Waxaa rabnaa inaan barano laba tenis oo future ah isticmaalkooda. Jumladan hadda ee ah When will they finish this bridge? Goormay dhamayn doonaan bridge-ka ama buundada tan? Jumladaasi waa simple future tense. They will finish it next year. Waxay dhamayn doonaan sanadka xiga. Waa jawaabtii su'aashii koowaad isla simple future looga jawaabay When will they have finished this bridge? Goormay dhamayn doonaan bridge-ka kan? Su'aasha tan waa present perfect future perfect tense tense-ka 19aad. Jawaabteedina waa maxay? Waa isla iyadii. Waa isla tense-kaas ah. They will have finished this bridge in a year's time. Waxay dhamayn doonaan sanad gudihiis dhismaha buundada. Marka
simple future tense wuxuu tilmaamayaa haatan sida muuqata waqti cayiman su'aashiisa markay timaado laakiin kani waqti fixed ah ma ahan in a year's time sanad gudihiisa waa kaasna next year sanadka soo socda leh waa saasi markay inaan ka faa'iidnaano waa muhiim study braille with this example is following campro I shall have completed anigu waxaan dhameystiri doonaa this novel novel waxa la yiraahdaa buugaagta sheekooyinka iyo waxyaabaha lagu qorqoro ee akhrinta ahaan loo isticmaalo amaba journal xataa lihi karaa I shall have completed waxaan dhameystiri doonaa this novel novelka waxaan dhameystiri doonaa by the next June junta soo socota bisha June ee soo socota he isagu will have moved to wuxuu u guuri doonaa a new flat guri cusub ama deegaan cusub ama qol cusub in 2 months time laba bilood gudahood you adigu will have learned waxaad baran doontaa the results macnaheey natiijooyinka of the examination imtixaanka waad baran doontaa ama waa ogaan doontaa Biden kadib I anigu shall have received waxaan gudoomi doonaa a reply jawaab ayaan ka heli doonaa ayaan heli doonaa by this time tomorrow waqtiga kan beri exercise layliyo underline hoosta ka xariiq baa lagu yiri the verb is ficilada in the passage ficilada qormada ku jira hoosta ka xariiq which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega ama inoo sheegaya what will happen waxaa dhici doona oo u dhigan simple future tense what will be happening waxaa sii dhici doona oo u dhigan future continuous tense and what will have happened oo u dhigan waxaa dhici doona ee ah future perfect tense afwan waxaan rabaa inaan macnaheey sharaxaad dib ugu laabto simple future tense wuxuu tilmaamaa dhacdo aan cayimanayn sidiisaba oo laakiin mustaqbalka fog ah ayuu tilmaamaa simple future tense laakiin future perfect tense tenniska laba iyo tobnaad ee afka ingiriis koob iyo tobnaad ee afka ingiriisku wuxuu tilmaamaa dhacdo waqti cayiman leh afwan dhacdo waqti cayiman leh ayuu tilmaamaa sidaasi aan isla garan authentic time buu tilmaamaa waqti go'an oo cayiman uu tilmaamaa isaga sidaasay ku kala duwan yihiin intaasaa macnihii faa'iidaa maanta inaan ogaano waxaa faa'iida ah simple future tense macnihii mustaqbalka fog ayuu sheegaa waxa dhici doona ama dhacdo dhici doonta mustaqbalka fog laakiin waqti cayiman ma lahan laakiin future perfect tense waa uu leeyahay waqti go'an buu leeyahay give si baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysyinka ku jira do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga underline hoosta ka xariiq the verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaasoo annaga inoo sheega what will happen waxa dhici doona rabbi baa og what will happen marka waxaa loola jeedaa simple future tense what will be happening waxa dhici doona waxaa loola jeedaa future perfect future continuous tense kan lixaad tenniska lixaad and what will have happened waxaa loola jeedaa future perfect tense tenniska koob iyo tobnaad marka inaad qalin soo qaadato qalin rasaas ama qalin qori adigu hoosta ka xariiqdaa lagaaga baahan yahay tennisyadaasi mid kasta si aad u garato ujeeddadu waa inaad barataa wey oo aad kala garataa b give c baa lagu yiri the correct form qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysyin ku jira do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ilaa adigu aa ka dhamayso the exercise layliga the olympic games ciyaaraha olombikada holiday ayaa meeshan lagu holiday ereygaasi waa irregular verb waa ficil aan hoggaansamin waxaana weeye ma arkaysa qabasho weeye meel wax lagu qabanayo iyo wixii lamid ah sida xafladaha iyo ciyaaraha iyo wixii lamidka ah marka waxaana laga rabaa haatan in basi voice laga dhigo aan keenno will be
كدبنا فعل كان لقد يقول باست بارسيبي الفاب فعل إسروك روغة إسروك روغة هالك أقود دم بيسة تغي ما كان هالد ونقونية هولد هالد هالد وي The Olympic Games عيارها Olympic كده will be held وحالوغو قبان دونا إنا وركان تري دل كأننا in 4 years time أفر سنة قدو هود ما عيي مانا ما ركتا أفر سنة قدو هود لما أغا وقتي غاسل ماله future واي simple future واحد simple future تينيس كو حاوي وقتي عيي مان ما شاكو لكن future perfect كو وقتي عيي مان بو شاكي ساعة كرانو هدان هروح وقلدي هلا يعفيو بني آدم بانهاي إنسان بانهاي وان خلدامي كرا ما خلدمي أما ما جفي وربي إيو ما أركسي رسول كيسي صلوات الله عليه وحن لأن مرك The Olympic Games عيارها Olympic كده will be held وحلقو قبان دونا إنا وركان تري دلك إنا in 4 years time أفر سنة قدو هودة أفر سنة قدو هودة ما عيي مانا لما ديهن وقت كاسي سنة كاسي بشاسي لما ديهن As a great many people ما ديه مدد فربادان أو باحد لي أما دد badan oo muhiim ah laba waa li kara visit waa booqasho soomaanaha waa regular verb waa ficil toosan waxaana laga rabaa inaan ka dhigno future continuous tense waa inaan keenna will be kadibna ficil kana ing aan ku darna as a great many people maadaama dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladdu billi waa dhisme ficilkan billi waxa uu ka yimaaday irregular way billi ayuu ka yimaaday building past marka laga dhigaayo waa built past participle kiisana waa built sidaas darteed haatan waa infinitive sida hadu u taagayeen build marka waxaan leenahay the government dawladdu build ayaa meeshan taala waa inaan continuous ka dhignaa oo future ah future continuous aan laga rabaa ogsoono marka waa inaan keenna will waa inaan keenna kadib be ku darna kadib ficilkan ing raacsina وين عندها هنا؟ The government دولة will be building وحي سيدي سيدونتا new hotels hotel عصب an immense stadium stadium بحد له and a fine new swimming pool يو غرف أما براك عصب أو ونكسن أو دبالات أما لقو دباش تي يوغو also حتى بلي إسلا سيدي future continuous tennis أيانا لقربة مركو وين عندنا؟ will be kadibna ayna ficilkan build ku darna ing oo aan raana they also hita iyagu will be building waxay sii dhisi doonaan new roads jidad cusub ayay sii dhisi doonaan an a special railway line iyo qad wada tareen oo khaas ah the games ciyaaraha hold ayaa meeshan la keenay waxaana laga rabaa simple future tennis oo passive voice aan laga raadinaya wa inaan macnihi ficilkan horta marka ugu horeysa waa inaan past participle kiisa aan raadina hold waa infinitive verb sidaan hadda dhaw aan soo sharaxnay idama leh marka waa in past aan ka dhignaa held loo bedelaa kadibna held kale loo bedelaa sidaas darteed marka aan held aan u bedelnay ama aan u bedelno waa in la keenna will kadibna b waa in la helaa marka waa inaan dhahnaa the games ciyaaruhu will be iyagu held waxa lagu qaban doonaa just outside the capital haatan caasimada dibadeeda and the whole area egg oo dhan ama area oo dhana haye call ba meestal call waa regular verb waa ficil hoggaansama infinitive sida ku yahay ing baa lagu dari karaa past marka laga dhigaayo ama past participle labadaba ed ya la raacsiya marka basi voice la raadinaya whole area area oo dhana haye horta ficilkan call ah past participle ka dhig ed ku dar called ka dhig kadibna waa ina keenna will iyo be idama leh marka waa ina dhahna and the whole area area oo dhana will be called waxa loogu yeeri doonaa olympic city caasimada olympicada ayaa loogu yeeri doonaa wakari shaqaaluhu complete way waa dhamaystirid فعل كان complete وحا وكي مادي معنيه regular way أسل كيسة completing والا دي كرا ing والا قدري كرا باستي مركا لغا ديغا ينا دي كليو باهي هاي completed باست بار سيبيل كيسان وا اسلا سيدي هدو فعل كو يهي regular مرها دي باست لغا ديغا بار سيبال نسيدا سكو يهي لا
لكن waxa dhibka badan waxa weeye irregular verbs-ka ayaa inta badan dhib badan marka worker is shaqaaluhu completed ma haysanaa ha hadaan dhahno for example worker is shaqaaluhu completed way dhameystireen bay noqonaysaa ka tennis kale uu noqonayaa oo ah simple past tense laakiin haatan waxaan laga doonayaa wa tennis koobii tobnaad ee afka ingiriiska kaasoo la yiraahdo future perfect tense sidaa darteed waa inaan helnaa haddii completed aan helnay waa inaan helnaa will ama shall midkood kadibna waa inaan helnaa have ama has midkood kadibna ficilki completed aan raacsinaa sidaas ayay ku saxnaanaysaa future perfect tense marka waxaan leenahay worker shaqaalaha will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub by the end of this year dhamaadka sanadka kan by the end fiiri macni future perfect tense wuxuu tilmaamayaa dhacdo cayiman sanadka kan dhamaadkiisa waa wax cad weeye kama daba maraysa weeye macnaheeda by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socdana isla isagayaa socda they iyagu haye finish hataa la meeshan finish asalkiisu xaguu ka yimaada finish regular verb weeye ficil hoggaansamo weeye past marka laga dhigaayo ed baa lagu dari karaa finished ayaa la dhigi karaa participle-kiisana waa isla finished saa darteed future perfect-kiisa sii socda waa in la helaa will waa in la helaa ama shall will ama shall midkood kadib waa in la helaa waxa loo yaqaano have ama has oo auxiliary ama gurmad ah kadibna finish oo past participle verb laga dhigay ficil isrogrogay kan ugu dambeeyay isrogrogiisa gaaray waa in la keenaa markaasi aan raahnaa they iyagu will have finished waxay dhamayn doonaan work shaqada on the new stadium stadiumka cusub goormay dhamaynayaan by the end of the next year dhammaadka sanadka soo socda waa authentic time waa waqti go'an define modern buildings dhismooyinka cusub ee wanaagsan ee casriga ah have been designed by waxaa soo saaray kurt gunter ninka la yidhaahdo ama gunter everybody qof walba ayaa kurt gunter waa loo akhriyaa gunter magac dhib ma yeesho ogsoonow weliga haddaa aragta magac ma aragta wax dhiba kaaga imaanaya male haddaad dhawaaqa qaladay no problem ereyga ayaa muhiima waayo magac weeye kan gunter waa loo akhriyaa gunter labadaba gunter aan leenna haddaan rabno everybody qof walba ayaa haye watch ayaa meeshaan taalla waa in future continuous tense laga dhigaa weeye marka ing lagu daraa watching will iyo shall midkood la helaa bina la helaa everybody qof walba ayaa will be watching wuxuu u daawan doonaa anxiously si ma arkaysa farxadii ay ku dheehan tahay as the new buildings go up sida dhismooyinka cusub ay u socdaan marka laan ku noqonayna anigu laakiin ma macneynayo tookada tan macnihii ee kaan galaya echo ama jogsi yar marka aan gaaro meesha bedelka kadib ayaan saxayaa insha allah the olympic games hold the olympic games will be held in our country in 4 years time as a great many people visit as a great many people will be visiting the country the government build the government will be building new hotels an immense stadium and a fine new swimming pool they also will be building new roads and a special railway line the games will be held just outside the capital and the whole area will be called Olympic City workers will have completed the new roads by the end of this year by the end of the next year they finish by the end of the next year they will have finished work on the new stadium the fine modern buildings have been designed by Kurt Gunter everybody will be watching anxiously as the new buildings go up
halkaas weey wadada aad marayso idamale special difficulties waxa weey waxyaabaha qaaska adag special difficulties waxyaabaha qaaska adag weey الله ما هي انجليز انجليز تبا دغاي وي سعاش ماش دو وير ما هي عيركا عادكا دبا دغاي وير ما هي عادكا ضرورها تبا دغاي ما هي ضرورها روبكا تبا دغاي ما هي روبكا ريسكا تبا دغاي ما هي ريسكا دوغا تبا دغاي ما هي دوغا خولها تبا دغاي ما هي خولها عانها تبا دغاي ما هي عانها سوبكا تبا دغاي ما هي سوبكا دمركا تبا دغاي ما هي دمركا رغا تبا دغاي ما هي تيجر ادن انجليزنا انجليزكا تبا دغاي سؤال بين نقطه oo ilaahay hadda laga laga jawaabin ya hadaan ku ciliyo weedha aan eri ama weeraha had maxaa cirka aadka daba dhigay maxaa aadka daruuraha daba dhigay maxaa daruuraha roobka daba dhigay maxaa roobka reyska daba dhigay maxaa reyska dooga daba dhigay maxaa dooga xoolaha daba dhigay maxaa xoolaha caanaha daba dhigay maxaa caanaha subaga daba dhigay maxaa subaga dumarka daba dhigay maxaa dumarka raga daba dhigay maxaa tii jira aadna ingiriisna ingiriiska daba dhigay way special difficulties waxa weey waxyaabaha qaaska adag ee hold ayaanu baranayna the olympic games ciyaaraha olympicada will be held waxa lagu qaban doonaa ina war country dalkeena ogsoono held markaasi hold bay ka timaantay maxaa daba dhigay way maxaa hold held daba dhigay saasaan u dhig karnaada maxaa holdi heldi daba dhigay maxaa heldina holdi daba dhigay hawl istabal yar yar la adduunka nimba hadda kor wax lagu kaftaba ma nimba hadda kor waxa la yiraa masaajid ma tukan waligiisi abidkiisa ma uusan tukan wal istabal yar yar la adduunkan markaan leeyahay marka geeljir uu ahaa geeljir ay maan haduu cibaadeysanayo laakiin waligii ma tukan dadkii horena waxa weeye waxaaba la dhigi jiray dadka qaar waxay dhigi jireen geeljir waa geel kale macnuhu ay ma ahan laakiin waxay ahayd ujeedada geela xoolaha ugu qatiinada badan ee biyaha ka maarmi og muddo badan weeye xoolaha la dhaqdo kan ugu macnii adkaysiga badan dhanka biyaha xataa baadka marka sidaas darteed waqtiyadii hore geela waxa weeye bil ama 25 casho ama 20 casho biyo ma uusan cabi jirin oo macnii meel biyo leh ama ceel ama garof ama war lama geyn jirin sidaas darteed ama wabi xataa sidaas darteed marka ninka geelayda ah ama geel jiraha ah inta neefkaas uu qatan yahay isagana biyo macnihi uu ku maydho ama uu ku qubaysto qubays dadna waa la yiraahdaa isan xanaaqine macnihi ma isan jirin ma qubaysan jirin ama ma uusan mayran jirin maalinta geelaasi uu biyo cabayo oo ma arkaysa saaxada ama suurta u biyo ka cabayo ama ceel ama wabi ama ma arkaysa garof ama meel ay ahaataba war maalintaas isagana uu meydhan jiray sidaas darteed marka Soomaalidu waxay macnihii dhigi jirtay qofka geel jiraha salaadiisu waa ay yar tahay ama maba tukado qaarkood ma tukadaan waqtigii hore waa laakiin hadda waa maasha Allah waa Ilaahay uu noo gargaaray marka masajidu soo galay leeyay ninkii nooca ah isagoo macnay waligii salaad aan tukan oo geelay ahaa iyo masajid soo galay masajidkana waxa weeye waa uu caamiran yahay salaadii jimcaha ayaana markaas lagu jiraa safka hore u fariista macuusna uu wataa ninkan geel jiraha safka ugu horeeya imaamka salaadii marka markii la galay ragcadii koobaad marka lagu jiro oo macna loo taagan yahay imaamkii uu faatixada wado ayaa maradiisi ama macuusta uu xidnaa baa la yiri qaybta dambe ayay macnihi ka dalooshay ma arkaysa waxayna ma arkaysa ku aadanayd baa la yiri korbu u xirtay oo waxay ku aadanayd baa la yiri xaniyihiisi iyo xibintiisa taranka marka ama qoorihiisa qofas uu yaqaan marka diinta islaamka way ogoshahay safka ka horeeya qof hadii maradu ay kor ka jirto ama ay si ay jirkiisi cawradiisa ay soo muuqato adoo salaada ku jira intaad soo baxdaad u celi karisaa taasi dhib ma laha marka safka
imaamka ayuu ku jiray isaga macnihii safka ugu horeeya ee imaamka masaajidka ayuu ku jiray nin ka dambeeya safka macnihii labaad ku tukanaya ayaa arkay ninkan oo maradiisa macnihii qaybta dulesha kaga aadan qaybta kore korna ku xidhay ee ma arkisay ay ugu duuduuban tahay marka wuxuu damcay inuu qaybta cawrada ah uu macnihii intuu soo tallaabsado uu marada hoos ugu dhigo si cawradiisa uu u qariyo maadaama salaad ilaahay lagu jiro oo ilaahay la hortaagan yahay marka ilaahay amarkii markuu damcay ninkii inuu marada hoos ugu dhigo aa gacantiisa waxay ku dhacday layidhi uu macnihii uu ay taabatay xiniyihiisii iyo xibintiisa taranka oo is-ag yaallo istaba yaal ayuu saa u qabtay marka uu naxay ninkan maadaama uu ma arkaysa lama filaan ay ku noqotay taabashada xibintan ama xibnahan dibu usoo laabtay ninkii geeljiraha ahaa maba ma arkaysa gadaal eegina isagana imaamkii oo markaasi salaada ku jira oo weliba imaamku uu faatixada dhameeyo qur-aankii dhameeyo aayaddii dhameeyo ee suuraddii dhameeyo ee ma arkaysa rukuucay oo rukuuci rabaan dhihi lahaa ayuu xiniinyaha ku dhigay dhakab shiiqow weliba hadal ugu sii daray wuxuu yidhi shiiqow iska adkaysuu yidhi meesha waa lays haystaaye ilaa iyo gadaal bay taxan tahay yidhi halistaba yaallaa marka isaga wuxuu u haystaa in meesha tan masaajidka haddii lasoo galo ninba ninka uu gaari karo inuu xiniinyaha qabto marka hadda marka waa laisdaba yaallaa waxaan ku keenay macnihii holdi iyo heldi way isdaba yaallaan hadda holdi waa irregular verb heldi ayaa daba taalla marka saana u garanno cafwan waxaa la yidhi this verb ficilkan may be used waxaa loo isticmaali karaa in the sense of conduct macnihii nuxurka conduct oo dabeecadda observe waxaa loo isticmaali karaa korjoogtanimada or ama celebrate ama dabaaldega study bara lagu yidhi this example stawinkan a festival ciid ayaa isheld lagu qabanayaa ama feesta ayaa lagu qabanayaa in edinburg every year sanad walba lagu qabtaa we are anagu going to hold waxaan doonaynaa inaan qabano a meeting kulan tomorrow berry to discuss si aan uga arrinsanado subject mawduuca ama maadada the next conference shirka xiga will be held waxaa lagu qaban doonaa in geneva oo ah xarunta qaramada midoobay ee saddexaad miya mise fadhiga UN-ka study bara lagu yidhi this sentence jumladahani geneva switzerland ay ku taalla caasimadda switzerland maan dad baa u aaminsan caasimadda switzerland berna la yidhahdaa laakiin geneva waa magaalo ka mid ah oo caana laakiin switzerland geneva ayaaba kasii caansan study baro this sentence jumladahan the verb look ficilka look has a different meaning macne kala gadisan buu leeyahay in each sentence jumlad walba uu ku leeyahay okay look forward hore u eegid waxa weeye expect with pleasure macnihii farxad rajayn ayaa loo isticmaalaa I am looking forward waxaan anigu macnihii rajaynayaa si farxad leh to summer holidays fasaxyada macnihii saamarka ama fasaxyada jiilaalka look at fairy baa lagu yihi macnaheedu waxa weye be careful ka taxadar look out iska jir weye look out aan dhihi lahaa taxadar weye look out iska taxadar a bus is coming bus ayaa imaanaya haddii adoo baabuur saaran look out lagu dhaho macnaheeda maahan banaanka fiiri macnaheedu waxa weeye iska jir weye look up macnaheedu waa maxay get information from a reference book adoo warbixin ka helaya tixraac buug adoo samaynaya look marka waxaan leenahay I don't understand anigu ma fahmo this word eregan I shall look it waxaan ka fiirinaya ab in a dictionary baan ka eegaya ama khaamuus visit booqasho don't forget ha iloobin to look me up inaad isoo booqatid when you return markaad soo noqoto marka intaasoo eray bay noqonaysaa look forward mar waxa weeye filasho rajo look out iska jirid ama taxadarid look up warbixin helid adoo tixraac ku samaynaya buugaag look ma arkayse ab marna waxay noqonaysaa booqasho exercise layli supply gelgeli baa lagu yiri maxaad gelgelisaa the correct form qaabka saxda of hold or look in the sentences in these sentences jumladahan
we shall be anagu maxaan leenahay we shall be held anagu waxaan we shall be anagu holding waxaanu sii qaban doonaa we shall be looking aan leenahay waxaanu sii eegi doonaa a part xaflad tomorrow berri I am anigu hey maxaan leenahay marka waxaan leenahay we anagu shall be holding waxaanu qaban doonaa a party tomorrow ayaa leedahay xaflad baan qaban doonaa I am anigu looking up no I am looking anigu forward macnihi waan ku faraxsanahay inaan eego it very much aad iyo aad inta maxaan leenahay look out iska jir you nearly adigu waxaad u dhowdahay knocked you adigu nearly knocked adigu waxaad macnihi jugsiisay that jeggaasi over ee kor saaran they iyagu say jegga caanaana waa la dhihi karaa they iyagu say waxay iyagu yidhaahdaan he is very famous isagu waa mid aad caan u ah I anigu shall look up him waan baran doonaa haye maxaan leenahay marka I anigu shall hold him waa qaban doonaa miyaan leenahay mise waan fiirin doonaa I shall look at him waan eegi doonaa and look him look in who is who midkuu yahay iyo waxa uu yahay okay the students union midowga ardaydu haye midowga ardaydu maxay samayn doonaan midowga ardaydu will hold waxay qaban doonaan an interesting debate dood xiiso leh on ku saabsan waxay ku qaban doonaan on capital published the students union midowga ardaydu held ayaa leeda waxay qabteen an interesting debate dood xiiso leh on waxay macnihi ku qabteen capital punishment ciqaabta caasimadda yesterday shalay ku qabteen my friend saaxiibkay ingrid saaxiibkay ingrid lives in wuxuu ku nool yahay stockholm caasimadda sweden stockholm why sababtee ayaa don't you aad adigu sababtee baad adigu look up her waa naage aad u soo booqan weysay sababtee baad adiga why don't you look up her maxaad u booqan weydaa looking up when you are there marka adigu halkaa joogtid examinations imtixaanaadku will be held waa la qaban doonaa next week simaanka soo socda I am not anigu hey I am not anigu looking forward to kuma faraxsani dem imtixaanaadkaasi casharkeenii marka halkaas ayuu inoo joogaa naftaydii naftiina waxaan u dardaarmayaa cabsida rabbulciza casharkii 37-aad ayaanu qaadannay ciwaankiisu waa the olympic games casharka sharaxaadda waxaa idin soo gaadhsiiyey macalin aadan ingiriis macalinka iska da'da yar idim alle ka faa'iidaysi haboon waxaana naftaydii naftiina u dardaarmayaa mar kale cabsida rabbulciza maxaa yeelay miskax kuhaynta cabsida alle waa tilaabada koowaad ee ilbaxnimada waxaana idin leeyahay kulankan kulankiisi ama casharka kan casharka xigeyntaanu ku kulmayna kahor haddii nala kala qaato wuxuu adduunay oo aan kala dhimano ballantanadu waxaa weeye jannatul firdowsa bismillah salaamu llaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin haatan waxaanu idiinsoo gudbinaynaa casharkii 7-aad buugga practice and progress haatan kusoo durka waa anigoo aadan ingiriis idin soo gaarsiinaya sharaxaadda the olympic games the olympic games will be held in our country in 4 years time as a great many people will be visiting the country the government will be building new hotels an immense stadium and a fine new swimming pool they will also be building new roads and a special railway line
The games will be held just outside the capital, and the whole area will be called Olympic City. Workers will have completed the new roads by the end of this year. By the end of next year, they will have finished work on the new stadium. The fine modern buildings have been designed by Kurt Gunter. Everybody will be watching anxiously as the new buildings go up. We are all very excited and are looking forward to the Olympic Games because they have never been held before in this country. Mudanayaal, casharkan wuxuu ka sheekeynayaa iyo mar weyn ama uu ku dhisan yahay aan dhihi lahaa sheekada iyo dhisnaanshuhu waa kala laba ee cayaar meel ka dhacaysuu ka sheekeynayaa meelihii lagu qaban lahaa ama meeshii lagu qaban lahaa laakiin waxa uu casharkan uu ku dhisan yahay sharciga loo yaqaano future perfect tense tenniska koob iyo tobnaad ee afka ingiriiska achieve waa qaangaar iska ilaali marka aanu gudagalno sharaxaadiisa the olympic games waxa weeye ciyaaraha fudud olympic hadde qof aan aqoon hadda wuu iska yaryahay olympic games game aan dhihi lahaa games inay tahay aan filayo waayo aanu buug iga tirtiranya buug waayeelaan wataa marka dulqaad haddaan eray iyo laba qaldo ama qoraalkiisu wuxuu tirtiranya arko the olympic games ciyaaraha olombikada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna ayaa lagu qaban doonaa in 4 years time afar sano gudahood the olympic games ciyaaraha olombikada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeenna ayaa lagu qaban doonaa in 4 years time afar sano gudahood ama gudaheed as great many people sidaba ay dad fara badan as great many people sida ay dad fara badan oo muhiim ah ama baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan the country dalka maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh oo fara badan ay soo booqan doonaan dalka the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa marka new hotels hotelo cusub bay sii dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa ama theater ama goob ciyaareed oo baaxad leh ayay dhisi doontaa immense waxa weeye baaxad leh wey ama waafi ah as a great many people maadaama dad fara badan oo muhiim ah ama dad baaxad leh ama dad xooggan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladda iyana will be building waxay dhisi doontaa new hotels hotelo cusub an immense stadium baaxad leh and a fine new swimming pool iyo baraag wanaagsan cusub oo dabaaleed baraag cusub oo wanaagsan oo dabaaleed ayay dhisi doontaa ama lagu dabaasho waayo erayga fine waa wanaagsan swimming waxa weeye dabaasha weeye buul baraagta ayaa la yidhahdaa dadka qaarna garof ay u yaqaanaan af soomaaliga marka waxaanu leenahay the government dawladdu will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hotelo cusub ayay sii dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay sii dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag cusub oo wanaagsan oo lagu dabaasho dey ayagaasi waa dawladda ee dawladda marna jamac bay noqonaysaa marna keli they will also xitaa iyagu kuwa dawladda ah be building waxay sii dhisi doonaan new roads macnihii jidad cusub bay sii dhisi doonaan an special railway line
iyo wada tareen qad wada tareen oo khaas ah line waxa weeye qadka ayaa la yiraahdaa marka they will also xitaa dawladdu ayagu samax baa laga dhiga hadaan hadee be building waxay CDC doonaan new roads jidad cusub ayay CDC doonaan an special railway line iyo wad qad wada tareen oo khaas ah the games ciyaaruhu will be held waxa lagu qaban doonaa just outside dabada ayaa lagu qaban doonaa hadda the capital caasimada banaankeeda ama dibadeeda lagu qaban doonaa and the whole area egg oo dhan ama hareeraha oo dhana will be called waxa lagu yeeri doonaa olympic city magaalada olympicada ayaa lagu yeeri doonaa workers shaqaaluhu will have completed waxay dhameystiri doonaan ama ay gabagabeyn doonaan the new roads jidadka cusub waxay gabagabeyn doonaan by the end dhamaadka of this year sanadka kan by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socdana they will have finished waxay dhameyn doonaan work shaqada on ee ku dul socota the new stadium stadiumka cusub shaqada ku dul socota ayay dhameyn doonaan sanadka xigta dhamaadkiisana the fine modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ee wanaagsan have been designed waxaa soo saaray by Kurt Gunther ninka la leeyahay Kurt Gunther ama qofka la leeyahay Kurt Gunther soo saaray everybody qof walba ayaa will be watching wuxuu u daawan doonaa anxiously si farxadi ay ku dheehan tahay as sida the new buildings sida dhismaha cusub go up ay u socdaan ama ay u taagan yihiin we are anagu all dhammaanteena very excited dhammaanteena aad baan ugu faraxsannahay and are looking forward waxaana aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the new olympic games ciyaaraha cusub baan eegaynaa because maxaa yeelay they ciyaarahaasi have never been held laguma qaban ama kama aysan dhicin before hadda ka hor in this country dalka kan hadda ka hor laguma qaban ama kama aysan dhicin wey the olympic games waxa weeye ciyaaraha olympicada the olympic games ciyaaraha olympicadu will be held waxa lagu qaban doonaa in our country dalkeena in 4 years time afar sano gudahooda as a great many people maadaama dad baaxad leh oo fara badan will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladdu iyaduna will be building waxay dhisi doontaa new hotels hoteello cusub bay dhisi doontaa an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo barag cusub oo wanaagsan oo dabaasha loogu talagalay day ayagaasi qoliyooyinka dawladda ah sababta day hadda loo leeyahay haddayna government hal looga dhigay waa maxay haddaba aan ku kala baro naxwaha aan u noqono waayo wax walba salka ayaa la cadaa marka muran uu yimaado governmenti axkaantee uu ka yahay ingiriisiga government waa dawlad af soomaaliga marka la macneeyo okay dawladdu waa maxay marka naxwee gashaa ilaa noun ku tiro badan yahay ma common noun ba ay gashaa ma collective noun bay gashaa ma noun adjunctive ba ma concrete noun ba ma cognate noun ba ma proper noun ba ma waxa weeye noun loo yaqaano appositive ba waa noun-kii waa inaan ogaanaa marka government waxa weeye noun loo yaqaano collective noun weeye collective noun oo weliba of people ah weeye marka sidaasi darteed maxaa lagu yaqaanaa collective noun sidiisaba waxaa la yidhahdaa collective noun call is group of people in the same kind collective noun-ka macnihiisu waxa weeye waa xayn erayo iswato oo haddana isku hal magac wata fiiri waa xayn erayo ah oo iswato oo haddana hal eray wata hal magac wata
سيداسا ليرادة collective noun مركة collective noun نحوى انجريسكا وحي كسو عرارادن كلينا والله استعمالا شمعنا والله استعمالا ان بضن بان سوى شرح يبوغان انتان شرح عادة كجري سيدا police اوكلا هدادان اوضن policeman اما policewoman هدادان دهين واعترادت police وا collective noun مرنا وحو نقونيا شمع بو نقونيا برنا كلي بو نقونيا سيدا درتيد collective noun كو شمعنا والله قادي كرا كلينا والله قادي كرا سيدا people ددك اوكلا dad kelina waa loo qaadi kara waa collective noun jamcan waa loo qaadi kara oo hadii hal qof aad aragtid waxa weeye waa dad rag iyo dumar ama laba iyo dhadig wuxuu doonahaado hadii laba ama saddex aad aragtid qofoodna waxa weeye waa dad dadkii ma dhaafsisna marka kelina waa loo qaata jamcan waa loo qaata cattle oo kale looda kelina waa loo qaata jamcna waa loo qaata marka collective noun weeye government sidaasi ayaa marka day ay meeshaan u timaaday hadii la doono xataa it waa la dhigi karaa iyadoo dawladda loo soo qaadanayo marka hadaa doontidna isa siinaysa hadaa doontidna arad siinaysa collective noun wax walba collective noun ku soo aroora jamac iyo keli labadaba u qaadanaysa marka intaana inaan isla garano ayaan jeclaan lahaa marka waxaan leenahay dib ugu noqo the olympic games ciyaaraha olympicada will be held waxaa lagu qaban doonaa in our country dalkeena in four years time afar sano gudahooda eregan aan jilciyo as macnawiyan aan jilciyo as sidii ama sida a great many people sida dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay u soo booqan doonaan ama maadaama labaduba dhe as a great many people maadaama dad fara badan oo baaxad leh will be visiting ay soo booqan doonaan the country dalka the government dawladda iyana will be building waxay sii dhisi doontaa new hotels hotel cusub bay sii dhisi doontaa in an immense stadium baaxad leh ayay dhisi doontaa and a fine new swimming pool iyo baraag wanaagsan oo cusub oo dabaaleed ama lagu dabaasho day dawladdu will also xitaa be building waxay sii dhisi doontaa new roads jidad cusub ayay sii dhisi doontaa an special railway line iyo qad cusub oo khaasa tareenet ama khad tareen ama khad wada tareen oo khaasa intaba wadi karta they you will also be building waxay sii dhisi doonaan new roads macnaheedu jidad cusub ay sii dhisi doonaan an special railway line iyo qad wada tareen oo cusub ee qad wada tareen oo khaasa The games ciyaaraha will be held waxa lagu qaban doonaa just outside the capital caasimadda dibadeeda and the whole area oo dhan ama aaga oo dhanna will be called waxa lagu yeeri doonaa Olympic City magaalada Olympicada Workers shaqaalaha ayaa will have completed waxay dhamayn doonaan the new roads jidadka cusub waxay dhismida macnaheedu dhisida ay dhisayaan ay dhamayn doonaan by the end of this year dhamaadka sanadka kan By the end of the next year, dhamaadka sanadka soo socdana, they will have finished waxay dhamayn doonaan work on the new stadium. Shaqada ku dul socota stadiumka cusub ayay dhamayn doonaan. The fine modern buildings, dhismooyinka cusub ee casriga ah, have been designed by waxaa soo saaray Kurt Guntern. Everybody qof walba ayaana will be watching. Wuxuu u daawan doonaa dhismayaashaasi anxiously si farxad leh. As the new buildings go up, sida dhismayaasha cusub ay u taagan yihiin. We are anagu all dhamaanteen very excited aad baan ugu faraxsanahay and are looking forward. Waxaanu baadigoob ugu jirnaa ama aan daydayaynaa ama aan eegaynaa to the Olympic Games ciyaaraha cusub ee Olympicada. Because maxaa yeelay they have never been held before in this country. Dalkan weligood laguma qaban ciyaarahaas. The future perfecting iyo tennisyada casharkan uu ku dhisan yahay ayaanu farta ku fiiqaynaa.
rabul ciise hadduusan maya dhihin. The Olympic Games will be held in our country in 4 years time. Tani waxa weeye simple future tennis weeye oo ah qaybta base voice-ka. As a great many people will be visiting the country. As a great many people will be visiting the country with future continuous tennis, the government will be building new hotels, an immense stadium, and a fine new swimming pool. Jumladaasi waxa weeye waa future continuous tennis. They will also be building new roads and a special railway line for future continuous tennis. The games will be held just outside the capital and the whole area will be called Olympic City. Tanna waxa weeye waa simple future tennis oo base voice. Workers will have completed the new roads by the end of this year. Wa future perfect tennis kobi tobnaada afkan griska. By the end of the next year, they will have finished work on the new stadium. Tanna waxa weeye jumlada tan future perfect tennis tennis kobi tobnaada afkan griska. The fine modern building have been designed by Kurt Gunther. Tani waxa weeye present perfect tennis oo base voice. Everybody will be watching anxiously as the new building gets go up. Jumlada tan waxa weeye future continuous tense. We are all very excited. Wa simple present tense and are looking forward. Wa present continuous tense. The Olympic Games, because they have never been held before in this country. Tanna waa present perfect tense oo ah passive voice. Comprehension and braces. Go up. Marna waxa siday u dhacayaan la dhigi karaa. Comprehension braces waxa weeye fahan gaaban. Answer ka jawaaba this question is su'aalahan in not more than. Waxaan ka badnayn 70 words 70 eray waxaan ka badnayn su'aalahan kaga jawaaba. Answer ka jawaab this question is su'aalahan in not more than waxaan ka badnayn 70 words 70 eray. Go. When goormee ayaa will the Olympic Games ciyaaraha Olympicada be held lagu qaban doonaa in our country dalkeena. Where xagee ayaa will the government dawladdu be putting up ay ka taagi doontaa new buildings dhismooyinka cusub. So ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro. When will the Olympic Games be held in our country? Goormee lagu qaban doonaa ciyaaraha Olympicada dalkeena gudihiisa. Where will the government be putting up new buildings? Xagee ayay dawladdu ka dhisi doontaa ama ay ka taagi doontaa dhismooyinka cusub? Waxaan u leenahay The Olympic Games ciyaaraha cusub ee ciyaaraha Olympicada will be held in our country dalkeena waxaa lagu qaban doonaa in 4 years time. 4 sano gudahood ayaa lagu qaban doonaa. So sida darteed the government dawladdu haye will be putting up waxay taagi doontaa new buildings dhismooyin cusub ayay ka taagi doontaa just outside of the capital haddadatan caasimada dibadeeda saas way. The Olympic Games will be held in our country for 4 years time and so the government will be putting up a new building is just outside of the capital. Labo. Who has designed ya soo saaray the building is dhismooyinka. When goormee ayaa will workers shaqaaluhu have completed ay dhamayn doonaan the new stadiumka cusub an ayaa la doonayaa jawaabta in la isugu xiro. Idam alle. Who has designed kuma ayaa soo saaray the new building is dhismooyinka cusub ya soo saaray. When will workers goormee ayay shaqaaluhu have completed ay dhamaystiri doonaan the new stadiumka cusub. Waxaan leenahay the new building is dhismooyinka cusub was designed by waxaa soo saaray Kurt Gunther ninka lagu magacaabo by Kurt Gunther. The new modern building is dhismooyinka cusub ee casriga ah was designed waxaa soo saaray
ama have been designed labadaba dheh. The new modern buildings dhismooyinka cusub ee casriga ah have been designed by waxaa soo saaray Kurt Gunter ayaa soo saaray. And the workers shaqaaluhu will have been completed waxay dhameystiri doonaan the new stadiumka cusub by the end of the next year dhamaadka sanadka soo socda. Saas way jawaabtay. The new modern buildings have been designed by Kurt Gunter, and the workers will have been completed the new stadium by the end of the next year. Sadeh. Will the games ayaru be held malugu qabandona in this country dalka kan for the first time marki ugu horeysay or not misamaya? Are we anagu looking forward? Waxaanu eegaynaa to them ciyaarahaasi or not misamaya? An ayaa jawaabta la doonayaa in la isugu xiro. Will the games be held in this country for the first? Will the games be held in this country for the first time or not? ciyaaruhu markii ugu horeysay miyaa dalkan lagu qaban doonaa? Are we looking forward to them? Anagu ma eegaynaa or not? Ma daawanaynaa xataa dheh or not misamaya? An the games will be held. ciyaaraha waxaa lagu qaban doonaa in this country dalka kan for the first time markii ugu horeysay. And we are looking forward to them. Annaguna ishaan ku sii qaban doonaa. The games will be held in this country for the first time. And we are looking forward to them. Composition. Urinta usoo gudub. Composition. Rirai dib u qor ayaa lagu yiri the following sentences. Jumladaha soo socda dib u qor using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee qoysyeenka ku jira. Rirai dib u qor the following sentences jumladaha soo socda using adigoo isticmaalaya the joining words erayada waxa la isugu xiro in brackets ee qoysyeenka ku jira. Ko. My brother walaalkay is going wuxuu doonayaa to the Olympic Games. Walaalkay wuxuu doonayaa ciyaaraha Olympicada. I am going to anigu waxaan u socdaa the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Haatan doonayaa ma ahaanay u socdaa dheh. My brother walaalkay is going to wuxuu u socdaa dheh the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. I am anigu going to waxaan u socdaa aniguna the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Both iyo an ayaa la doonaya. Marka adiga gadaal isdhig walaalkaa soo hormari. Both my brother and I dheh. Both labaduba my brother walaalkay and I aniguba are going to waxaan u socnaa the Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Meesha laba going aa soo qaadan lahayd lama games Olympic soo qaadan lahayd. Soo gaabi meesha aa ka dhihi lahayd my brother is going to the Olympic Games and I am going to the Olympic Games waxaad tiraahdaa both my brother and I labaduba walaalkay iyo anigu are going to the Olympic Games waxaanu u soconnaa ciyaaraha Olympicada. Labo we both anagu waxaanu soo iibsanay tikedada ayaanu soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo muddo laga joogo. We anagu shall be leaving soon si degdega ayaanu u bixi doonaa ama aan u guuri doonaa intaba waa dhihi karta. An ayaa la doonayaa in laisugu xiro. We bought tickets tikedada waan soo iibsanay. We bought tickets tikedaan soo iibsanay a long time ago macnihi waqti dheer mar laga joogo ama muddo laga joogo. We shall be leaving soon si degdega ayaan u bixi doonaa. An ayaa la doonaya in la isugu xiro. We bought tickets tikedo waan soo iibsanay a long time ago waqti dheer mar laga joogo and we shall be leaving soon si degdega ayaan u baqooli doonaa ama u bixi doonaa. Saddex we shall see anagu waanu arki doonaa the games ciyaaraha waanu arki doonaa. We anagu shall visit waanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of ee ka tirsan the country dalka. Not only ayaa la doonayaa in la isugu xiro but as well. We anagu shall see the games ciyaaraha waanu arki doonaa. We shall visit many parts of the country qaybo fara badan oo dalkaana waanu booqan doonaa. Waxaan leenaa marka not only we shall not only see anagu kaliya ma arki doono the games ciyaaraha but lakiise
We shall visit waxaanu booqan doonaa many parts qaybo fara badan of the country ee dal kamid as well. Si wanaagsan. Saas la isugu xiraya jawaabta. Waxa leedahay We shall not only see amaba we not only shall see waxa kaga qurux badan We shall not only see the games but we shall visit many parts of the country as well. Letter writing. Warqada sida loo qoro. We must write wa inaan qornaa the date, taariikhda in full si buuxda wa inaan under ugu hoos qornaa the address-ka. Taariikhda si buuxda wa inaan ugu hoos qornaa address-ka. We can write wa nu qori karnaa the date, taariikhda in two ways, taariikhda laba wadiiqo ama laba hab baan u qori karnaa baa lagu yiri. Taariikhdu waa in aad ku qortaa marka aad warqad diraysid address-ka hoostiisa sida caadadu ay tahay. Dakh kala lagu siinayaa taariikhdu laba wadiiqan u qori karnaa baa lagu yiri. Haye sideen u qori karnaa? Example e.g. waxaa laga soo gaabiyaa tusaale oo ah example 17th April 17th April waqtigaas ama sanadkaas. Or ama waxaan dhigi karnaa April 17th. Mar waxaad soo hormarin kartaa date-ka ama taariikhda maalinta ayaad soo hormarin kartaa waxaad ku xiji kartaa bisha sanadka ayaad u daba mari kartaa weey. Marka koobaad. Marna waxaad samayn kartaa bisha ayaad soo hormarin kartaa ayaanta ayaad dhexda geli kartaa sanadka ayaad u daba mari kartaa. Ogsoonow sanadka mar walba ugu dambeynaya. Saa weey. Numbers lambarada are written ku qoran as follows sida soo socda east first way sidaan rajaynayo east haddaad aragtid waxa weeye macnaheeda the first koobaad laba iyo n iyo d 2 iyo n iyo d isku dhagana waa waxay ka dhigan tahay the second labaad sad 3 iyo rd waxa weeye third the third saddexaad afar iyo th the fourth afraad etc saas ula soco exercise lately write qor baa lagu yiri these dates taariikhahan qor as they would appear sida ay uga muuqanayaan in ay leedahay warqad may 6 june 21 july 30 march 3 april 22 comma july 1st adiga laga raba taas soo rogo warqada ama boga rabul ciisa hadu yiraahdo key structures waxa weeye furayaasha dhismooyinka weey workers shaqaalaha will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhameystiri doonaan by the end of this year dhamaadka sanadka kan Workers shaqaaluhu will have completed waxay dhameystiri doonaan the new roads jidadka cusub ayay dhameystiri doonaan by the end of this year dhamaadka sanadka cusub dhamaadka sanadka kan do you remember ma xasuusataa ayaa lagu yiri these sentences jumladahan ma xasuusataa key structure 37 for dhismeedka 73 ma ku xasuusataa do you remember ma ku xasuusataa these sentences jumladahani key structure 37 for dhismeed sadan iyo toddoba ma ku soo aragtay ma ku xustaa now hadda I am anigu oo present continuous tense loola jeedo I am anigu writing waxaan qorayaa letters waraaqo ayaan qorayaa now hadda tomorrow oo ah simple future tense ama future continuous tense isku ah ama reera future I shall be anigu writing letters waraaqo ayaan sii qori doonaa all day maalintii oo dhan tomorrow bri ma xustaa lagu yiri. IL anigu C waan arki doonaa iyo U waan ku arki doonaa adigaasi tomorrow. Adiga berri baan ku arki doonaa. I'll see you tomorrow. Berri ayaan ku arki doonaa. I'll be seeing you tomorrow. Berri ayaan ku sii arki doonaa. Ma xusuusataa baa lagu yiri jumladaha kan. B. Compare is barbardic baa lagu yiri these two questions. Labadan su'aalood is barbardic and answers iyo jawaabaha kan. Compare is barbardic baa lagu yiri these two questions labadan su'aalood is barbardic and answers iyo jawaabaha kan is barbardic
وين غورمي ايا will they يغو finish اي دمين دونان this bridge بوندادة تن غورمي دمين دونان اما دل عدد تن اما bridge كان they يغو will finish وحي دمين ستري دونان اما اي دمين دونان it دسمها سي next year سنة كسو سعدة they يغو will finish وحي دمين دونان it يغاسي اما إساغاسي دسمها سي next year سنة كسو سعدة when غورمي ايا will they يغو have finished اي دمين دونان this bridge بونددتن they will have finished يغو finished وحي دمين دونان this bridge بونددتن in a year's time سنة قديس في رجال أمريكا وحاربنا إنا برانو عقليا علميا وحاربنا إنا برانو لبتينيس أو فيوتشر استعمال كودا جملة دان هذا when will they finish this bridge غورمي دمين دونان bridge كأما بوندادة تن جملة داسي was simple future tense they will finish it next year وحي دمين دونان سنة كحيغة و جوابتي سؤالي كوبات اسلا simple future لوغا جوابي when will they have finished this bridge غورمي دمين دونان bridge كان سؤالي تن و present perfect future perfect tennis كوبي طبنات جوابتي دينا و محي و اسلا يدي و اسلا tennis كاسا they will have finished this bridge in a year's time وحي دمين دونان سنة قديس اسمها بوند مركا simple future tense wuxuu tilmaamaya haatan sida muuqata waqti cayiman su'aashii markay timaado laakiin kani waqti fixed ah ma ahan in a year's time sanad gudihiisa waa kaasna next year sanadka soo socda leh waa saasi markay inaan ka faa'iidnaa waa muhiim study braille gudihiis example salooyin kan bro I shall have completed anigu waxaan dhameystiri doonaa this novel. Novel waxaa la yiraahdaa buugaagta sheekooyinka iyo waxyaabaha lagu qorqoro ee akhrinta ahaan loo isticmaalo. Ama ba journal hadal li karaa. I shall have completed waxaan dhameystiri doonaa this novel. Novel kan waxaan dhameystiri doonaa by the next June. June ta soo socota. Bisha juun ee soo socota he isagu will have moved to wuxuu u guuri doonaa a new flat guri cusub ama deegaan cusub ama qol cusub in 2 months time laba bilood gudahood you adigu will have learned waxaad baran doontaa the results macnaheedu natiijooyinka of the examination imtixaanka baran doonta ama way ogaan doonta Biden kadib ay anigu shall have received waxaan gudoomi doonaa a reply jawaab ayaan ka heli doonaa ayaan heli doonaa by this time tomorrow waqtiga kan bari exercise laylio underline host ka xariiq baalguuri the verb is ficilada in the passage ficilada qormada ku jira hoosta ka xariiq which tell us kuwaas oo anaga inoo sheega ama inoo sheegaya what will happen waxa dhici doona oo u dhigan simple future tense what will be happening waxa sii dhici doona oo u dhigan future continuous tense ana what will have happened oo u dhigan waxa dhici doona ee ah future perfect tense afwan waxaan rabaa inaan macnaheeda sharaxaad dib ugu laabto simple future tense wuxuu tilmaamaa dhacdo aan cayimanayn sidii sabab oo laakiin mustaqbalka fog ah ayuu tilmaamaa simple future tense laakiin future perfect tense tense-ka labada tobnaad ee afka ingiriiska koob iyo tobnaad ee afka ingiriiska wuxuu tilmaamaa dhacdo waqti cayiman leh afwan dhacdo waqti cayiman leh ayuu tilmaamaa sidaasi aan isla garan authentic time buu tilmaamaa waqti go'an oo cayiman oo tilmaamaa isaga
sidaasay ku kala duwan yihiin. intaas macnaheedu faa'iido maanta inaan ogaano waxa faa'iido simple future tense macnaheedu mustaqbalka fog ayuu sheegaa waxa dhici doona ama dhacdo dhici doonta mustaqbalka fog laakiin waqti cayiman ma lahan laakiin future perfect tense waa uu leeyahay waqti go'an buu leeyahay gifsi baa lagu riday correct form qaabka saxdaasi of the verbs ficilada in brackets ee qoysinka ku jira Do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ila adigu aa ka dhamayso the exercise layliga. Underline hosta ka xariiq. The verbs ficilada in the passage ee qormada ku jira which tell us kuwaaso anaga inoo sheega what will happen waxa dhici doona. Rabbi baa og. What will happen marka waxa loola jeedaa simple future tense. What will be happening waxa dhici doona waxa loola jeedaa future perfect future continuous tense. Kan lixaad. Tennis kali had and what will have happened waxa loola jeedaa future perfect tense tennis koobi tobnaad marka ina qalin soo qaadato qalin rasaas ama qalin qori adigu hoosta ka xariiqda lagaaga baahan yahay tennisyadaas mid kasta si aad u garato ujeedadu waa inaad barataa way oo aad kala garataa b give c baa lagu riday the correct form qaabka saxda c of the verbs ficilada in brackets ee qoysayn ku jira Do not refer diba ugu noqon into the passage qormada until you finish ila adigu aa ka dhamayso the exercise layliga. The Olympic Games ciyaaraha Olympicada. Holdi ayaa meeshan lagu. Holdi eragaasi waa irregular verb waa ficil aan hoggaansamin. Waxaana weeye ma arkaysay qabasho weeye meel wax lagu qabanayo wixii lamid ah sida xafladaha ciyaaraha iyo wixii lamidka. Marka waxaana laga rabaa haatan in passive voice laga dhigo. Ankerna will be kadibna ficilkan laga dhigo past participle verb ficil isrogroga halka ugu dambeysa tagay markaana held uu noqonayo held way the olympic games ciyaaraha olympicada will be held waxa lagu qaban doonaa ina warkaan tiri dalkeena in 4 years time afar sano gudahood ma cayimana